الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى هدو إلهي إدمو وحن شرحينا مانتا قصة إسماعيل عليه السلام. قصص كينوس عدي سلسلة قصص الأنبياء أي نحن سوقرنا قصة إسماعيل عليه السلام وأما عرفتي دريدي نبي الله إبراهيم خليل الرحمن ninkii ugu weynaa oo curadkiisa ahaa ayaynu soo gaarnay oo aanu sharaxayna. Qaala ibn kathiir raximahu llah, waxa uu leeyahay imaam ibn kathiir, waxaan soo sheegnay buu yidhi qisadii nabiyullahi ibraahim markaan ka sheekeynaynay iyo wixii dhex maray isaga iyo ahalkiisii iyo dadkiisii iyo waxa weeye dhibaatada u geysteen iyo mashaakilka ay ku sameeyeen iyo haddana markaa nabiyullaahi luud isagana sidii loo galay ayaynu ka soo sheekaynay, iyo nabiyullaahi shucayb iyo macnaha duriyaddii nebi aadam nabiyullaahi ibraahim dadkii ku abtirsanayey, leannahu shucaybna waxaynu nabiyullaahi ibraahim buu galaa, maaragtay luudna waxaynu nidhaha adeer buu ah. Sidaa daraaddeed marka wuxuu yidhi intaas hore markaan ka soo sheekaynay bi waxaynu hadda bilaabaynaa marka inaynu tafsiirino duriyaddii nabiyullaahi ibraahim khaliilu raxmaan. Leanna sababtu waxay tahay lianna allaha jacala fii duriyatihi nubuwata walkitaab, leanna waxaynu nidhi markaynu nabiyullaahi ibraahim maraynay ayaynu waxaynu sheegnay sida culummadu caddeeyeen, ilaahayna aayadda qur-aanka uu ku caddeeyey, nebi kasta oo ka dambeeya nabiyullaahi ibraahim inuu yahay min duriyati, oo caruurtiisii mid ka mida inuu yahay faricii nabiyullahi ibraahim. Haddaba marka waxaynu soo qaadanaynaa duriyadiisii iyo say u kala horreeyeen ayay hadda kadib ku soconaysaa waxa weeye silsiladu. Awalan qodobka ugu horreeya waxaan ku soo qaadanaa nabiyullahi ismaaciil calayhi salaam akbaru awlaadi alkhaliil, inuu yahay ilmihii ugu weynaa oo waxa weeye nabiyullaahi ibraahim uu ku curtay oo ilaahay u hibeeyey inuu yahay ayaynu horta caddaynayna. Ibn kathiir wuxuu yahay raximahu llah, waqad kaana lilbaniini waqad kaana lilkhaliili banuunun kama dakarna, caruur badan buu dhalay baa leeyay nabiyullaahi ibraahim, laakiin laba nin ayaa mar walba la sheegaa oo labaduba nebiyo noqday oo aada looga farcamay, waa nabiyullaahi ismaaciil iyo nabiyullaahi isxaaq, laakiin caruur kalena wuu dhalay ayaa maaragtay ay leeyihiin ahlu taariikhu. Waxaa marka ugu caamsan oo waxa weeye caruur badan buu lahaa buu leeyahay ibn kathiir, laakiin waxa ugu caamsan oo caamka noqday oo uguna weynaa waxa weeye waa labadan walaalaha ah oo waxa weeye maaragtay nabiyullaahi isxaaq iyo nabiyullaahi ismaaciil. Marka ninka ugu weynaa oo la yidhaahdo addabiix, waa ninka sida inoo imaan doonta la gawrici doono oo waxa weeye la oran doono nabiyullaahi ibraahim gawrac wiilkaaga,
oo markaa isaguna uu hoggaansami doono amarka ilaahay u hoggaansamayo, ismaaciilna isdhiibi doono oo labadooduba markaa amarka ilaahay u hoggaansami doonaan, way noo imaan doontaa insha allahu tabaaraka watacaala. Waxaa dhashay oo hooyo u ahayd gabadhii la odhan jiray Haajara Alqibtiya Almisriya ayaa maaragtay hooyo u ahayd. Waa gabadhii markaynu qisatu Ibraahim ka sheekeynaynay aynu soo marnay Nabiyullahi Ibraahim iyo Saara inay soo mareen nin jabbaara oo dulmi badan oo dhulka Masar eriyadaas ahaa, markaa doonay inuu maaragtay faraxumeeyo maaragtay Saara. Markaa ilaahay uu ka qabtay, kabacdi markaas waa tuu soo siiyey gabadhii la oran jiray Haajara oo waxa weeye markaa ahayd addoon ahayd, ayuu yidhi ord shaqaale ka dhigo oo iga tag. Marka hooyadii waxay ahayd umulwalad baa la yidhahda, matalan ilmaha ninka waxa u banaanayd matalan addoontiisa oo kale inuu jimaaco ninka waa u banaan tahay oo xaas ka dhigto, isagoo xaaskiisii kala qaba, tanna waxa weeye waa addoontiisi waa u banaan tahay. Sidaa daraaddeed ayay Saara maadaama ayna ilmo dhalin qof weyna ahayd ayay u ogolaato, waxay tidhi Ibraahimow addoontaan adu waxa weeye adiga xaggaaga weyn. Kabacdi markaa ayuu Nabiyullahi Ibraahim ayay waxay u dhashay Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam. Sidaa daraaddeed markaa ayay maaragtay noqonaysaa inay tahay hooyadii Haajara, waana ninka la yidhaahdo inoo imaan doonto in la gowracay. Laakiin dadka qaar baa waxay odhan doonaan oo waxa weeye reer Bani Israa'iil kalaan laga keenay oo culummadina qaar qaateen ayaa waxay leeyihiin ninka la gowracay waxa weeye waa Isxaaq, oo ninka la yidhi wiilkaaga gowrac waa Isxaaq. Marka khilaafka ku jira iyo culummada sida loo kala saaray dibaynu ka keenaynaa insha allahu tabaraka watacaala. Waxuu leeyahay Ibn Kathiir waxaa la yidhi Ismaaciil waxa maaragtay uu dhashay markii uu jiray Nabiyullahi Ibraahim, oo sida kutubtooda ku taala maaragtay 86 sano markuu jiray ayuu dhashay, oo waxa weeye ilaahay uu siiyey Nabiyullahi Ismaaciil oo Haajara ay dhashay. Kabacdi markaa haddana waxa udhexaysay baa la yidhi 13 sano markuu Isxaaqna dhashay. Kabacdi markaa marka halkaa waxaa ka cadaatay markaa inay maaragtay waxay leeyihiin 86 sano markuu jiray, 86 sano ayaa Isxaaq Ismaaciil u dhashay, 100 sano markuu jirayna waxa u dhashay maaragtay Nabiyullahi Isxaaq. Haddaba sidaa daraaddeed halkaa waxaa ka cadaanaysa inay udhexaysay aduu 13 sano iyo waxa weeye ziyaada aduu ama 14 sano ama 13 sano xoogaa ayaa udhexaysay. Sidaa daraaddeed markaa ayuu yahay maaragtay Nabiyullahi Ismaaciil ilmihii ugu horreeyey oo waxa weeye loo dhalay Nabiyullahi Ibraahim. Yaani wuxuu keenayaa kalaam ay leeyihiin oo ay oranayaan kutubtooda, xataa waxaa ku tiilay baa la yihi reer Bani Israa'iil, in ilaahay uu ku yidhi Nabiyullahi Ibraahim waxaad gowracdaa maaragtay inuu ilaahay amray bidabxi waladihi alwaxiid, ay alwaxiid macnaheedu waxa weeye ay ilmahaaga keligii aa haysatid. Marka Nabiyullahi Isxaaq weli ma dhalan, marka Nabiyullahi la leeyahay ha la gowraco Nabiyullahi Ismaaciil oo la amraya Nebi Ibraahim, weli ma dhala Nabiyullahi Ismaaciil, Nabiyullahi Isxaaq, leanno sababtu waxa weeye weli 13 sano ma gaarin. Leanno ilaahay waxa uu leeyahay walama balaga ashuddahu maaragtay walama balaga macahu sacy assacy, marka ilmuhu markuu aabihii la socdo waa 7 jir 8 jir meelaha, marka maaragtay ilmuhu aabihii raaci karo wax la qaban karo, laakiin weli nin xoogle una noqon. Marka sidaa daraaddeed ayaa maaragtay halkaa ka garanaysaa oo waxa weeye ay cadaanaysa. Wuxuu leeyahy marka Ibn Kathiir raximahullah, Haajara markii uu ay maaragtay uurkii qaaday oo waxa weeye ay ilmihii uurowday ayaa waxaa markaas masayrtay gabadhii la oran jiray Saara
ayaa masiirtay. Marka waxa weeye kabacdi markay dhashayna waa ka sii dartay oo aad iyo aad bay u masiirtay, oo waxa weeye masayr baa galay. Kabacdi marka ayay waxay tiri iga leexi wejigiisa wejigeeda oo iga qari qoftaan. Nabi Ibraahim bay ku tiri iga qari qoftaan oo waxa weye wejigeeda iga leexi. Kabacdi marka ayuu keeni doonaa maka, oo waxa weye saasay maka ku degi doonaa. Haddaba qodobka koowaad waxaynu ka garanaynaa oo ka qaadanaynaa nabiyullaahi Ismaaciil inuu yahay ilmihii ugu horreeyey oo nabiyullaahi Ibraahim u dhashay oo curadkiisa inuu yahay ayaynu ka qaadanaynaa qodobka, oo waxa weeye aynu inoo caddaynay. Waxaynu usoo gudbaynaa marka qodobka labaad oo waxa weeye dikru mawlidi Ismaaciil calayhi salaam, siduu u dhashay iyo waqtiga u dhashay iyo waxa weeye arrintu sida ahayd iyo bishaarada ku soo aroortay oo waxa weeye inay duriyadiisu ay waxa weeye sii badan doonto oo waxa weeye inay adilo ku soo aroorteyna ayna raa ku caddaynayn. Qaal ibn Kathiir raximahullah wuxuu yidhi walamaa wulida Ismaaciil owxa allahu ilaa Ibraahim yubashiruhu biisxaaq min saara. Wuxuu leeyahay ibn Kathiir raximahullah mar alla markii Ismaaciil u dhashay oo ilaahay waxa weeye uu xamdinaqay nabiyullahi Ibraahim ayaa haddana waxaa loogu bishaareeyey oo ilaahay u waxyooday nabiyullaahi Ibraahim in haddana uu ku dhalan doono maaragtay Isxaaq oo ay Saara dhali doonto ayaa loogu waxyooday, ayaa ilaahay u waxyooday. Kabacdi markaa waxa uu leeyahay ibn Kathiir fakhara lillaahi saajidan, waxa uu dhacay isagoo ilaahay u sujuuday. Ilaahay baa markaa Allah wuxuu ku yiri maaragtay markuu u sujuuday ayuu yidhi Ismaaciil ayaan maaragtay ku siiyey, waana barakeeyey, waana badinayaa ilmihiisa oo waxa weeye aad iyo aad bay duriyadiisa u badan doontaa, waxaana ka dhex dhalan doona duriyadiisa 12 nin oo waxa weeye maaragtay aad iyo aad u waaweyn oo cadiim ah, ay macnaha aad iyo aad u wanaagsan, waxaana ka dhigayaa buu yidhi qabiil waxa weeye ka mid ah duriyadiisa ayaan madax uga dhigaya. Wuxuu leeyahay marka ibn Kathiir raximahullah bishaaradaasi waxay ahayd buu yidhi 12 oo cadiimka oo ka mid noqon doona duriyadii nebi Ismaaciil oo loogu bishaareeyey. Halkaa marka waxaa garanaysaa nabiyullahi Ibraahim in loogu sii bishaareeyey inay duriyadiisu badan doonto oo waxa weeye ay tarmi doonaan nabiyullahi Ismaaciil iyo nabiyullahi maaragtay Isxaaq, oo labaduba inay tarmi doonaan. Wuxuu yidhi marka 12 waa alkhulafaa arraashidiin, ayuu yidhi hum alkhulafaa arraashiduuna weyebu, waxa weeye waa khulafad alkhulafaa arraashiduun weeye ayuu ka wadaa. 12 waxaa laga wadaa baa la yidhi Abubakar laga soo bilaabo iyo Cumar iyo Cuhmaan iyo Cali ibn Abi Talib iyo wixii ka dambeeya oo waxa weeye ku socda manhajka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqii nebi maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam. Leanna waxaa ku sugnaaday xadiidkii Jaabir ibn Samura radi allahu canhu ayaa waxa uu leeyahay nebiga ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam yakunu 12 amiiran, ummaddeedu waxaa ahaan doona 12 amiir. Markaasuu haddana kelmad buu yidhi aana fahmin, markaasaan aabahay weydiiyey buu yidhi Jaabir baa oranaya aabahay baan weydiiyey, waa Jaabir ibn Samura. Markaasuu waxa uu yidhi waxa uu yidhi nebigu kulluhu min quraysh, 12 amiir oo waxa weeye xaqa ku taagan oo 12 amiir oo calaa manhaaji nabuwa ku socda oo dariiqi nebi maxamed raacaya, 12 waxay noqonayaan min quraysh, quraysh ayay ka dhalanayaan. Qurayshna waa min dhuriyati Ismaaciil calayhi salaam wey, sida inoo imaan doonta oo gadaal inooga imaanaysa. Imaam Albukhaari marka ayaa xadiidka wariyay Imaamu Muslim wa fi riwaayati, riwaayad kale waxay ahayd laa yazaalu hada alamru qaa'iman wa fi riwaayatin casiizin, ee macnaha islaamka iyo dowladnimadiisa iyo wanaaggaas kama duulayso inay taagan tahay oo sharaf leeyihiin oo waxa weye dadka islaamka ay xaq ku taagan yihiin iyo wanaag iyo cizi iyo sharaf ilaa iyo waxa weye xataa yakuuna 12 khaliifa, 12 iga dambaysa ilaa ay yimaadaan
كله من قريش ووحوا يلا بقية طمان كبا قريش كالراني سيادراد يدمركا وعليه ابن كثير رحمه الله قبيل كله بشاريه وليري وحي كالران دون اسماعيل دريد ديسا قبيل آد اوين ووحوا يلا بقية مارتي آد ياد اوين عسنو الله بادين ايو والله وقتك ايو لبقية طمان من ووحوا عظيما اي كالران ايسو وقريش ايوليه ووحوا قريش بكي ماذا وعرف هؤلاء منهم الأئمة الأربعة أبو بكر عمر عثمان علي وحاكلوكم إلى بويري عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه أيا كم إذا هذا الشن تعوى الله با يوحى ويكو كرأو يغنى كم إذا مارسي بن العباس ومعاوية رجي كرأو وحى ويغنى عباسين تي إلى آخر كوحى ويشردنا معها وخاصة مع اللبية تمكن اسكوحيقان وحرير ايهين ماها معناه دوني تا اللبية تمكن اسكوحيقا لكن واحد اعي كرته اني كرد دوينه اما عقيدة بادلك وايا من سيهين ماركتي رافضته وإليهين اللبية تمكن بواحي كدع لنيان ماركتي ايران ورافضاية كدع لنيان ووا 12 ايرانان ماركتي ايمدا أو معصومين كلام كاس وباطل وين وحكة جرة مجران وباطل وين وحوي الله بيجي تونك اللوجي ده وخلفاء الراشدون وذات كتاعن طريق النبي عليه الصلاة والسلام يمنهج كي النبي عليه الصلاة والسلام كتاعن أي الله جو ذا وحوي وحوي كرادن وحبك مجران وين هذا هو قول كواح إنه كقاعدنا إنه لبعد نبي الله إسماعيل عليه السلام maaragtay markii uu dhashay oo ilaahay uu siiyey ibraahim wiilka nabiyullaahi ismaaciila kabacdi nebiga laga dhigi doono ayaa ilaahay ugu bishaareeyey inay duriyadiisu badan doonto oo waxa weeye aada iyo aada duriyadiisu u badanaysa kabacdina markaa loogu bishaareeyey nabiyullaahi isxaaq na loogu bishaareeyey kabacdi markaa markuu dhashay oo waxa weeye nabiyullaahi isxaaq nabiyullaahi ismaaciil uu dhashay ayaynu waxaynu nidhi marka waxaa masayrtay markay aragtay saara ilmana ayna haysan gabadhii shalay iyada waxa weeye shaqaalaha u ahayd oo wiil dhashay oo odagii jeclaaday leanna ninku hadduu waxa weeye muddo badan wax dhalin oo waxa weeye aada iyo aada u weynaaday boqolkii cagaynayo intaana uu xaasil ahaa wax caruurana una dhalin hadda maanta haddii ilmo u dhasho aad iyo aad u ilmuhu jeclaanay hooyadiisuna waa jeclaaday saara marka waa xanaaqday masayr baa meesha yimid marka masayrkii marka markuu yimid waxaa timid markaa nabiyullaahi ibraahim calayhi salaam dhib bay ku noqotay waxa weeye qoftii nintaa nolosha isla soo qaybsanayeen oo waxa weeye aad iyo aad u jeclaa oo waxa weeye keligood keliya islaamnimo iyo waxa weeye ay mar keligood xataa ahaayeen wax islaama dadkii kale oo dhanna beeniyeen hadda ma xumayn karo oo waxa weeye dhibaato kuma samayn karo qoftaana waxa weeye hadda waa kanu ilmay dhashay marka waxa weeye meesha waxa yeed markaa masayr iyo dhibaato oo aada iyo aada u cajiiba ayaa yimid wey marka waxaynu oranaynaa qodobka saddexaad weye oranaya dikru muhaajarati ibraahim biibni ismaaciil wa ummihi haajara fi maka waxaa dhacday markaa oo duruuftii ku qasabtay nabiyullaahi ibraahim ilaahayna uu amray oo waxyi min allahi ah in uu nabiyullaahi maaragtay wiilkii nabiyullaahi ismaaciil iyo hooyadii inuu ka soo qaado halkaa iyo shaam uu ka soo kaxeeyo meesha la joogo marka oo markaa ay joogaan nabiyullaahi ibraahim waa ardu shaam wey waa dhulkii uu soo haajiray waa ardu shaam halkaa marka duruuftii waxay khasabtay iyadoo waxa weeye asbaabna ay jirto oo waxyi min allahi ay tahay oo waxa weeye asbaab waxaan looga dhigayo leannahu inuu nabiyullaahi ibraahim geeyo wiilkiisa ismaaciil maka uu geeyo oo ay ku koraan oo maka joogaan oo waxa weeye uu halkaa ku tarmo waa qadar min allahi weyn ilaahay baa qadaray wuu waxa uu sameeyey marka markay haajara ay dhashay wiilkii baynu nidhi oo waxa weye odagii jeclaaday ishtada khiirata saara aad bay u carootay
waxa weye aad baa masaybkeedu u batay. وطلبت من الخليل أن يغيب وجهها waxa ay ka codsatay nabiyullahi ibraahim ayay waxay ka codsatay inuu waxa weeye ka kaceeyo oo aynan arag qoftaan iga qaribay leedahay qoftaan waxa weeye ma arki karo oo waxa weeye meesha waxaa keenaysa masaybkii waart labada dumarka a laysla qabo midna midda kale ma jeclay inay aragto waxaana keenaya waxa waa masaybka iyo dhibaatada ku jirta weeye haddayna ilaahay ka cabsanaynin markaa dhibaatay samaynaya laakiin waxa weye saara qof wanaagsan bay ahayd ilaahayna ka cabsanaysay laakiin masayrkii baa ka tanbadiyey oo meeshii masayr baa yimid wey marka ayuu waxa uu sameeyey waa soo kaxeeyey marka wuxuu soo kaxeeyey haajara iyo wiilkeedii ismaaciil oo ay nuujinayso oo markaa dhashay oo ilmo yara oo aan weli sanadkii gaarin oo naaska jaqaya ayuu soo kaxay ayuu soo kaxeeyey ilaa iyo uu ka yimid maka marka makaa waxay ahayd meel cidla ah oo waadi cidla bay ahayd waa isagoo oran doona rabbanaa inii askantu min dhuriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram ilaahw ilmahayga iyo ahalkayga waxaan dejiyey waadigaa cidladaa oo waxa weeye beytkaaga agtiisa ayaan dejiyey wey gayri dii zarcin wax beera ma lahayn mira ma lahayn cidima deganayn wax uu lahaa ma jirto waadi cidla ah oo waxa weeye abaara oo aan wax jooga jirin oo waxa weeye saxaara ah ayuu ahaa wey waxaa inoo caddaynaya marka arrintaas oo inoo kala dhigdhigaya aad iyo aad inoogu tafsiiliyey xadiidkii cabdullahi ibni cabbaas radiallahu canhuma oo waxa weeye uu ka wariyey maaragtay imaam albukhaari isagoo xadiid aad u dheera marka waxaan isu dayaynaa xadiidkaa hadba mawdica shaahidka inaan ka soo qaadanno waa xadiid aad u dheer wey wuxuu leeyahay cabdullahi ibni cabbaas radia allahu canhuma awala ma ittakhada annisaau lmindaqa min qibali ummi ismaaciil waxa weeye mindaqa waxaa la yidhahdaa dumarku waxa ay dhexda ku xirtaan waxa weye dumarku berigii hore dher waaweyn bay qaadan jireen oo waxa weeye mara weyn oo aan tolayn oo waxa weye laysku duuduubayo ayay qaadan jireen marka dhuug dheer bay inta u jeexaan oo qeyb ay u jeexaan ayay dhexda ku xiri jireen si maradii ayna dhulka ugu daadan ee kor loogu qaado oo waxa weye markaas ayna ka fakan oo ka kala daadan ayaa dhexda lagu xiri jiray marka waxay samaysay umu ismaaciil oo haajara ayaa ugu horreysay baa la yidhi wax maradaa samaysatay mara dheer bay inta jeexday oo dhexda ku xirtay baa la yidhi oo gadaal u laalaadisay marka gadaal baa loo laalaadiyaa dhexdaa lagu xiraa dhabarkaa laga ridaa markaa marka gadaal bay inta u laalaadisay maradii bay dhulka geysay baa la yidhi darafkii si ay raadkeeda u baabi'iso oo ayna saara u arkin waxa weye marka saaray ka dhuumanaysaa naf aad iyo aad bay u cadaadisay dhibaatay ku samaysay markaasay ka dhuumanaysa wiilkeedii ninkaana waa wadataa mar walba waa ka dhuumanaysa leanna waxa weye qoftaana waa masayrtay qofku hadduu masayrana haddee waxa weye maskaxdiisu caadi maa wuxuu yidhi ittakhadat min daqan litucfiya atharaha cala saar si ay uga qaristo raadkeeda ayay maaragtay arrintaa u samaysay oo waxa weye ay saaray waxay ka qarinaysay maaragtay saara uma jaa biha ibraahima wa ibnaha ismaaciil wahiya turdicuhu xata wadacahuma cinda albeyti nabiyullahi ibraahim baa soo kaxeeyey buu yidhi haajara iyo wiilkeedii ilaa uu keenay beytka waa maka weye oo markaa waxa weye beytka ilaahay baa ku yiilay laakiin waxa weye wax meeshaas yiilay ma jirin oo meesha cidlay ahayd hadhow marka aynu gaarno qodobka goormaa la dhisay iyo gadaal bay nooga imaanaysaa iyo yaa dhisay iyo goormaa la calaamadiyey laakiin meeshaani beyt bay ahayd oo ilaahay baa beyt u calaamadiyey kana dhigay yowma khalaqa asamaawaati waalardi xadiis baa ku sugnaaday ilaahay inuu xaram ka dhigay yowma khalaqa asamaawaati waalard dadka oo aan la abuurin ayaa meeshaan loo calaamadiyey inay noqon doonto kacbada ilaahay oo waxa weye lagu caabudo
wuxuu yidhi cinda dawxatin ee ashajarat alkabiira, geed meeshaa ku yiilay marka, meesha hadda zamzamku ku yaallo oo ceelka zamzamku meesha uu yahay oo masjidka agtiisa ah ayuu waxa weeye geed ku yiilay, geedkiibuu dhigay hoostiisii. Markaasuu wuxuu u dhigay, wuxuu yidhi laysa bimaka yowmaidin axadun walaysa biyama, wax dada uu deganaa maka maalintaa ma jirin, biyana ma lahayn oo masooray ahayd cillaa, biyo ma lahayn, dad ma deganayn, eber bay ahayd wey. Halkaasuu dhigay marka, markaasuu wuxuu ag dhigay oo siiyey maaragtay timir, maaragt dambiil weyn oo timir ku jirto, iyo waxa weeye sibraar biyo ku jiraan, ayuu timirtaa iyo biyaha saad ka dhigta weydakaa halkaa jooga. Markaasuu ka dhaqaaq, uma qafaa ibraahimu munaliqan, waxa uu aaday markaa xaggaa iyo shaam, meeshiisiibuu ku noqday. Markaasay soo raacday Ismaaciil ayaa soo raacday, waxay tiri yaa ibraahimu ayna tadhabu, xaggaad nooga tegeysa, meeshaan cidlada ah, waadi cidla, wax jooga jirin, wax dhaqaaqa joogin, yaad nooga tegeysa anaga. Macnaha waa aad iyo aad bay cajiib u tahay, nin inta reerkiisii soo kaxeeyey, ilmo yara nuujinayso, aan xoolo uga tegin, wax kale uga tegin, baadiye cidla inta dhigay, meel cidla ah, yidhi halkaasa idinka tegey maca salaam, waa meel hadda xataa cidi joogin, haddii dadii deganaan lahaayo ummad ay deganaan lahayd wax dhan bay ahaan lahay. Maantana waxa weeye heerka aynu marayno, bal sabirkooda iyo wanaaggooda iyo dadkaasay ilaahay ugu sabrayeen amarka ilaahayna u qaadanayeen, bal fiiri maantana waxa weeye dumarka jooga iyo ragga joogaba, haddii nicmo kasta la siiyo, xoolo kasta la siiyo, ka badan bay sii raadinay. Wax walba haddii maanta loo sameeyo oo waxa weeye nicmo kasta aad samaysid, wax alla waxa awoodi kartid, waxay sii dalbayaan maaragtay oo raadinayaan wax ka sii badan. Leannoo bilo aadmigii nebigu wuxuu yidhi waxa waxa weeye deeqi kara ciid unbaa deeqda, wax deeqaya ma jiraan. Wanaag markuu qofku maanta helo ka badan buu sii raba, rag iyo dumarba waa saas. Bal u fiirso marka nabiyullahi ibraahimna calayhi salaam, halkaa cidlada ayaa la amray oo la yidhi halkaa dhig reerkaaga iyo ilmahaaga kana dhaqaa. Kabacdi markaa ayuu waxa weeye isagiina saa sameeyey, oo meeshii ilaahay uu amray intuu geeyey oo dhigay ayuu meeshii uga dhaqaa. Markaasay hadashay Haajara oo waxay tiri yaad nooga tegeysaa oo meeshaan cidlada ah oo waxa wax dhaqaaqa aan joogin, yaa Islaama oo aad nooga tegeysaa oo noogu talagashay wey. Markaasuu waxay tiri marka bihada alwaadi aladii laysa fiihi insun walaa shay, wax dada ma joogaan oo wax dhaqaaqa male, yaad nooga tegeysaa marka. Markaasay ka dhaqaaq buu ka dhaqaaq, lama hadlin, dhowr jeer bay kusoo celicelisay, markii dambay garatay inay waxaana tahay waxyi min Allah, ee uunan nabiyullahi Ibraahim waxaan uuna isagu agtiisa una ka samaynayne inay tahay arrintaani arrin ilaahay u waxyooday. Markaasay waxay ku tiri allahu amaraka bihada, ma ilaahay baa saa ku amray? Qaala nacam buy, ilaahay baa amray buy. Qaalad markaasay waxay tiri bal iimaankeeda u fiirso iyo caqiidadeeda iyo waxa weeye sida iimaankeedu u weyn yahay, idan laa yudayicunaa bay, haddaba haddii ilaahay ku amray bay tiri nama dayacayo, ilaahay isagaana ilaalinaya, ilaahay isaga hadduu halkaanba noo idmay oo waxa weye amar ilaahay ay tahay, arrintaani waxyi min allahi ay tahay, weligay khasaare ma gaarayno, isaga ayaar marka tala saarsaday wey, ay xasbi allahu nicma alwakiil wey. Halkaa ayuu marka ay ka noqotay oo waxa weye ay dib u noqotay markaa, oy tiri mar haddii ilaahay ku amray ilaahay nama dayacayo, ilaahay baana tala saaranay marka maca salaama wey. Ibraahim waa baxay marka iyadina waa isku soo noqotay. Wuxuu leeyahay marka ibn Cabaas radi allahu canhuma, markuu waxa weeye cinda taniyati uu gaaray oo waxa weeye meesha laga soo galo weeye, waa buur yara meeshii nebigu ka soo galay, meeshaasoo kale markuu gaaray oo uu ka qarsoomay iyadii, ayuu waxa weeye wuxuu soo qaabilay, ayuu soo jeensaday oo beytka soo qaabilay iyadoo aan arkaynin, istaqbala biwajhihi albeyt, meeshii beytku ahaa ayuu soo qaabilay, uma dacaa, ilaahay buu beriyey,
ورفع يديه إلهي بنتوك عما كر قاضي أي إلهي بري وحو يري ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم إلهي وحن دجي ذرية ديدي خير كيجي وحن دجي إي إلمها يجي وهذه إلا دا أن وح مراء لهين وح بيراء لهين بيت كاجة أبتيسة صوبت أودك شيء محيطة إبراهيمه وحولي يا ربنا وحن ندك يلو يقيم الصلاة صلاة دين كوغان وبيت كإلهي أي كتو كدام ووحوي أي كو عابدان فاجعل أسئلة من الناس تهوي إليه إله ضد لدقة وأي وهي شدان قلوب تدوسه الليحي وإله كسو ضدك كسو كحيه وشعلي سيوي ميشان سي أي وحوي مقالة ونقط ورزقهم من الثمرات إله مرهنة إرزاق ومرأوك ميشا إلا إله وحوي وحي عن الهاينة كإرزاقوي لعلهم يشكرون وحي مديه المركع إني كو شكريان أو كو شكر نقانة إله ربي أدق أيام معركة كو تلصاصوي إله ساء وحفدوي إله بمركب نبي الله إسماعيل نبي الله إبراهيم بري إنه دري يديسي ما دام ميشا أمر إلهي وكدشي إلهي إنه حفدوي وإلهي إرزاقه وإلهي ضد أكينا ويشدان أيو بريود إلهينا واكا أقبري ووطع مكامات النقطي إن وحاوي إدول بأي تعشاي وقفل بأو تعلياي وقفل بنيد كوهايو ووحاوي قفل بأو سعادي وعيري من عباس رضي الله عنهما أم إسماعيل وحاي سميسي بيري كويس كنقط إلمي يدي إسكنو تسي بيه يتمرتي aya isku cunta oo waxa وقال يا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وحا يسميسي إنه وحا ويبيه يدي إيه اسكو عنيسا تمرتي ووحا ويهالك يدي أي جوكتو ووحا ويميش يدي وخصوة نقطي إلميه يدينا أي موجينيس لكن هذا إمسا يسيس عنيسا تمر وحا ويكوشرته تنبيل إيه وحا ويماركتي سبرار بيه markay dhamaadeen marka oo timirtiina dhamaatay biyihiina dhamaadeen ayay haraabday marka laana waa qof umula oo ilmo yara haysata oo ilmo nuugayo waa haraabday marka ilmi yarana waa haraabday laana caanihi waa baaba'ayaan oo naaskii caana ka imaan mayaan haddii waxa weeye aynu qofti wax cabaynin waxna cunaynin markuu marka ilmihii haraaday oo ilmihii gaajooday oo waxa weye iska ooyayaa ilee caqli ma jiro waa ilmo yara oo hin buu bilaabay marka aada buu u ooyay marka dhibaato weyn baa timi meeshii ilaah waxa weeye uu iska galgashay oo waxa weeye ay waxay siisa weyday oo waxa weye nafti isugu timi markay aragtay marka xaaladii inay aada u xun tahay oo waxa weeye ilmaha yarkaa ay u dulqaadan kari weyday oo aada iyo aada ay dhibaatadii sii aragtay isagoo dhulka isla dhacaya markoo galgalanaya oo naftii ka dhici rabto markay aragtay ayay caradhay marka way socotay karaahiyata an tandura ileyh aada bay u karaahiyeysatay inay eegto qulacays tiru kolay adoo ka maqan oo meelahaa jira naftaa ka dhacda laakiin ilmahaagii oo halkaa galgalanaya oo waxaad siisid aadan haynin ayna waxay naas ku duwi karin dhibaato iyo mashaakile ma eegi karin markaa oo waxay bilowday markaa bal inay iska socoto oo meelaha aad warwareegto oo bal dad un eegto buurta safa ayay aragtay inay buur ugu dhow tahay marka buurtii bay fuushay marka dhakaday uga baxdo buurta dhakadeedii markay istaagtay ayay waadigii fiirisay oo kor bay meesha dhulkii odhan bay fiirisay bal inay wax un aragto dada waxba way arki weyday
waa soo noqotay marka buurtii safa ayay kasoo daadegtay, waadigii bay usoo daadegtay, udhexeeya safa iyo marwa ayay marka ay soo daadegtay oo waadigii dhex marayso ayay maradeedii inta kor u qaaday oo oroday marka, oo orod intay oroday sida qof ordayo aad iyo aad maarata u ordaya ayay oroday marka. Intay oroday bay marka waxay fuushay haddana marwa, oo buurtii marwa ayay haddana maaragtay dhakada uga baxday, oo meesha ugu sarraysa markay istaagtay ayay haddana waxay soo fiirisay waadigii bal wax dada inay aragto, wax meelaha maraya, wax islaama soconaya inay aragto, waxba way arki weyd. Toddoba jeer markay saa samaysay, toddoba jeer ayay marna maaragtay safo fuulaysay, marna ay marwo fuulaysay, markay waadiga udhexeeya timaadana ay ordaysay, toddobadaa jeer markay noocaa samaysay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadku maanta fadalika sacyu nnaasi baynahuma, maanta safa iyo marwo la ordayana halkaa ayay kasoo bilaabatay, oo waa orodkii ay waxa weeye samaysay Haajara oo waxa weeye Umu Ismaaciil, halkaa ayuu kasoo bilaabay. Intaa markay samaysay toddoba jeer oo ay marwo saaran tahay ayay waxay maqashay hadal bay maqashay marka, sawt bay maqashay, sahil bay tiri marka, sahil ay turidu nafsaha, macnaha aams wey, aams dhegayso oo kale way dhegaysatay, markaas haddana hadal bay maqashay, wax u yeeray. Markaasay waxay tiri waan ku maqlay in kaana cindaka riwaatun, ee macnaha haddii aad wax noo qaban kartid, sawtkaaga waa maqlee, hadalkaagana waa maqlee, haddaad noo gargaari kadha noo gargaar. Faidaa hiya bilmalak, Jibriil baa ilaahay usoo diray marka, oo malaku Jibriil ayaaba markaa u yimid marka. Halkaa wuxuu leeyahay riwaayaddan waxay leedahay faidaa hiya bilmalak, iyadoo melaggii markaa la joogtay, laakiin riwaayadda imaam aطabarani ayaa cadaysay sida xaafid ibn xajar uu leeyahay, waxa uu leeyahay xadiidkii cali ibn abi طaalib cinda طabarani biisnaadin xasan ayaa waxa uu yidhi fanaadaaha Jibriil, Jibriil baa u dhawaaqay, faqaala waxa uu ku yidhi man anti, maxaa tahay adigu, tumaata. Markaasay waxay tiri ana Haajara uma waladi Ibraahim, ilmihii Ibraahim, wiilkii Ibraahim, hooyadiisaan ahay oo Haajarana. Markaasuu waxa uu ku yidhi oyuu idii ka tegey, oyuu idii tala saarsay idii ka tegey. Markaasay waxay tiri ilaallah, ilaahay buu nooga tegey. Markaasuu Jibriil waxa uu ku yidhi haddaba ilaahay ida dayici mayo, waxa uuna idii ka tegey, wakalakumaa ilaa kaafin, mid ida ku filan oo ilaahay ida ku filan ayuu idii ka tegey wey. Marka saasuu leeyahay ibnu xajar raximahullah fatxulbaariga majalada lixaad 486 buu ku keenaya inay waxa weeye qowlkaas uu dhex maray Jibriil iyo waxa weeye Haajar. Marka waxa weeye Jibriil wey malaga loo soo diray, ilaahay baa Jibriil usoo diray. Halkaasuu marka Jibriil waxa uu yimid marka meesha maaragtay cinda mawdici Zamzam, meesha Zamzamka ayuu yimid, wuxuu ku dhuftay marka baa la yidhi maaragtay wuu qoday, qaar waxay leeyihin garabkiisa, riwaayadaha qaar waxay leeyihin garabkuu saa ugu dhuftay dhulkii ama ciribta, markaasaa biyihii kasoo booday oo biyihii baa soo burqaday marka. Asbaabta ayaa maaragtay la solansiinaya oo Jibriil ilaahay baa usoo diray maaragtay saa samey baa la yidhi marka waxa weeye ayaa biyihii soo burqadeen marka. Markay biyihii soo burqadeen ishii oo biyo ka yimaadeen ayay waxay samaysay marka Haajara inay biyihii ay waxa weeye sida barkad oo kale xawd ay u samaynayso oo isleedahay biyaha ishaani. Raxmaan raxiim, in alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiru wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayiaati acmaalina man yahdihi llahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها
وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إن شاء الله تبارك وتعالى هدو إلهي إدمو وحن شرحنا مانتا قصة إسماعيل عليه السلام قصص في نوس عدي سلسلة قصص الأنبياء أي نحن سوقر قصة إسماعيل عليه السلام وأما عرفتي دريدي نبي الله إبراهيم خليل الرحمن ننكي أبوينا وعرف كيساها أي نسو قارني وأن شرحنا قال ابن كثير رحمه الله وحولي أي إمام ابن كثير وحن صوشيك نيبو يري قصة دي نبي الله إبراهيم كان كشيكينيني إيا وحي دح مري إساق إيا أهل كيسي إيا دف كيسي إيا وحاوية دباسة دي وقيشتين إيا مشاكل كأي كو سمييين إيا عدنا مركا نبي الله لود ساقنا سيدي الله قلي أيا نكسو شاكيني إيا نبي الله شعيب إيا معنى الدرية دي نبي آدم نبي الله إبراهيم تذكي كوا بترسنة يي لأنه شعيب نوحي نبي الله إبراهيم بو قلا ما رأيسي لود نوحي نرادير بو سياد رادي نركو حير انت أصلا ما كان كسو شاكي نبي وحي انه هذا بلابة انه مركا انه انه تفسير انه درية دي نبي الله إبراهيم خليل الرحمن لأنه صوبت وحي تاي لأن الله جعل في ذريته النبوة والكتاب لأنه وحي انه مركا انه نبي الله إبراهيم مريني أي انه وحي انه شيخ نسيد علماء عديين إلهنا آيات القرآن كهو كو عديي نبي كستا أو كدن بين نبي الله إبراهيم إنو يهي من ذريتي وعرورتي سي مد كمدا إنو يهي فرعي نبي الله إبراهيم هذا عمرك واحد مسواق عادنا إنا ذريتي سي يسيو كلو الرئيين أيه هاد كدب كسع عنا يسا وعو يسلسلده أولا قضب قوة الرئي واحد مسواق عادنا نبي الله إسماعيل عليه السلام أكبر أولاد الخليل إنه يهي إلمه أبوهنا وحاوه نبي الله إبراهيم وكعرطي وإلهي أهبي إنه يهي أي نهرت عضينين ابن كثير روحي رحمه الله وقد كان للبنين وقد كان للخليل بنون كما ذكرنا عرور بضنبو طلب عليه نبي الله إبراهيم لكن لبنين أيام مرور بالشيقة والله ذب النبي النقضي وآل الله غفر عمي والنبي الله إسماعيل هي النبي الله إسحاق لكن عرور كلنا وود علي أي أمارس إليهن أهل تاريخه وحا مركا أقول عامسا وحا وي عرور بلن برهاب لي يا ابن كثير لكن وحا أقول عامسا وعام كنقضي وأقول وينا وحا وي والبنى ورارها وحا وي مارس النبي الله إسحاق هي النبي الله إسماعيل marka ninka ugu weynaa oo la yiraahdo Ad-Dabiih waa ninka sida inoo iman doonto la gowrici doono oo waxa weey la oran doono Nabiyullaahi Ibraahim gowrac wiilkaaga oo marka isaguna uu hoggaansami doono amarka Ilaahay uu hoggaansamayo Ismaaciilna isdhiibi doono oo labadoodu marka amarka Ilaahay uu hoggaansami doonaan waa inoo iman doonta insha Allah tabaaraka wa ta'aala waxa dhashay oo hooyo u ahayd قبل لورنش رهاجرة القبطية المصرية أيها مارك هو يوهي وقبل مارك أنه قصة إبراهيم كشيكينيني أنه صومرني نبي الله إبراهيم يسارة إنه صومرين من جبارة وظلم بدن وظلم مصر إريداس أها
markaa doonay inuu maaragtay faraxumeeyo maaragtay Saara, markaa ilaahay uu ka qabtay. Kabacdi markaas waatuu soo siiyey gabadhii la oran jiray Haajara, oo waxa weeye markaa ahayd addoon ahayd, ayuu yidhi ord shaqaale ka dhigo oo iga tag. Marka hooyadii waxay ahayd umulwalad baa la yidhahda, matalan ilmaha ninka waxa u banaanayd matalan addoontiisoo kale inuu jimaaco, ninka waa u banaan tahay oo xaas ka dhigto, isagoo xaaskiisii kala qaba. Tanna waxa weeye waa addoontiisii waa u banaan tahay. Sidaa daraaddeed ayay Saara, maadaama ayna ilma dhalin qof weyna ahayd, ayay u ogolaato. Waxay tidhi Ibraahimow, addoontan adu waxa weeye adiga xaggaaga weyn. Kabacdi markaa ayuu nabiyullahi Ibraahim ayay waxay u dhashay nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam. Sidaa daraaddeed markaa ayay maaragtay noqonaysaa inay tahay hooyadii Haajara, waana ninka la yidhaahdo inoo imaan doonto in la gowracay. Laakiin dadka qaar baa waxay odhan doonaan, oo waxa weeye reer Bani Israa'iil kalaan laga keenay oo culummadina qaar qaateen, ayaa waxay leeyihiin ninka la gowracay waxa weeye waa Isxaaq, oo ninka la yidhi wiilkaaga gowrac waa Isxaaq. Marka khilaafka ku jira iyo culummadu sida loo kala saaray dib aynu ka keenaynaa insha allahu tabaaraka watacaala. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir waxaa la yidhi Ismaaciil waxa uu maaragtay uu dhashay markii uu jiray nabiyullaahi Ibraahim, oo sida kutubtooda ku taala maaragtay 86 sano markuu jiray ayuu dhashay, oo waxa weeye ilaahay uu siiyey nabiyullaahi Ismaaciil oo Haajar ay dhashay. Kabacdi markaa haddana waxa udhexaysay baa leeyahay 13 sano markuu Isxaaqna dhashay. Kabacdi markaa halkaa waxaa ka cadaatay markaa inay maaragtay waxay leeyihiin 86 sano markuu jiray, 86 sano ayaa Isxaaq Ismaaciil u dhashay. 100 sano markuu jirayna waxa u dhashay maaragtay nabiyullaahi Isxaaq. Haddaba sidaa daraaddeed halkaa waxaa ka cadaanaysa inay udhexaysay aduu 13 sano iyo waxa weeye ziyaado, aduu ama 14 sano ama 13 sano xoogaa ayaa udhexaysay. Sidaa daraaddeed markaa ayuu yahay maaragtay nabiyullaahi Ismaaciil ilmihii ugu horreeyey oo waxa weeye loo dhalay nabiyullaahi Ibraahim. Laana wuxuu keenayaa kalaam ay leeyihiin oo ay odhanayaan kutubtooda, xataa waxaa ku tiilay baa la yidhi reer Bani Israa'iil, in ilaahay uu ku yidhi nabiyullaahi Ibraahim, waxaad gowracdaa maaragtay inuu ilaahay amray bidabxi waladihi alwaxiid, ay alwaxiid macnaheedu waxa weeye ay ilmahaaga keligii aa haysatid. Marka nabiyullaahi Isxaaq wili ma dhalan, marka nabiyullaahi la leeyahay ha la gowraco nabiyullaahi Ismaaciil oo la amraya nebi Ibraahim, wili ma dhala nabiyullaahi Ismaaciil, nabiyullaahi Isxaaq, leanna sababtu waxa weeye wili 13 sano ma gaarin. Leanna ilaahay waxa uu leeyahay walamaa balaqa ashuddahu maaragtay walamaa balaqa macahu sacy, assacy marka ilmuhu markuu aabihii la socdo waa 7 jir 8 jir meelaha, marka maaragtay ilmuhu aabihii raaci karo wax la qaban karo, laakiin weli nin xoogle una noqon. Marka sidaa daraaddeed ayaa maaragtay halkaa ka garanaysaa oo waxa weeye ay cadaanaysa. Wuxuu leeyahy marka Ibnu Kathiir raximahullah, Haajara markii uu ay maaragtay uurkii qaaday oo waxa weeye ay ilmihii uurowday, ayaa waxaa markaas masayrtay gabadhii la oran jiray Saara, ayaa masayrtay. Marka waxa weeye kabacdi markay dhashayna waa ka sii dartay oo aad iyo aad bay u masayrtay, oo waxa weeye masayr baa galay. Kabacdi markaa ayay waxay tidhi iga leexi wejigiisa wejigeeda oo iga qari qoftaan, nabi Ibraahim bay ku tiri iga qari qoftaan oo waxa weeye wejigeeda iga leexi. Kabacdi markaa ayuu keeni doonaa Maka, oo waxa weeye saasay Maka ku degi doonaa. Haddaba qodobka koowaad waxaynu ka garanaynaa oo ka qaadanaynaa nabiyullaahi Ismaaciil inuu yahay ilmihii ugu horreeyey oo nabiyullaahi Ibraahim u dhashay, oo curadkiisa inuu yahay
ayaynu ka qaadanaynaan qodobka oo waxa weeye aynu inoo caddaynaya. waxaynu usoo gudbaynaa marka qodobka labaad oo waxa weeye dikru mawlidi ismaaciil calayhi salaam, siduu u dhashay iyo waktiga u dhashay iyo waxa weeye arrintu sida ahayd iyo bishaarada ku soo aroortay oo waxa weeye inay duriyadiisu ay waxa weeye sii badan doonto oo waxa weeye inay adilo ku soo aroorteyna aynana ku caddaynayn. qaal ibn kathiir raximahullah wuxuu yidhi walamaa wulida ismaaciil owxa allahu ilaa ibraahim yubashiruhu biisxaaq min saara. wuxuu leeyahay ibn kathiir raximahullah, mar alla markii ismaaciil uu dhashay oo ilaahay waxa weeye uu xamdinaqay nabiyullahi ibraahim ayaa haddana waxaa loogu bishaareeyey oo ilaahay u waxyooday nabiyullaahi ibraahim in haddana uu ku dhalan doono maaragtay isxaaq oo ay saara dhali doonto ayaa loogu waxyooday, ayaa ilaahay u waxyooday. kabacdi markaa waxa uu leeyahay ibn kathiir fakhara lillaahi saajidan, waxa uu dhacay isagoo ilaahay u sujuuday. ilaahay baa markaa allahada wuxuu ku yidhi maaragtay markuu u sujuuday ayuu yidhi ismaaciil ayaan maaragtay ku siiyey, waana barakeeyey, waana badinayaa ilmihiisa oo waxa weeye aad iyo aad bay duriyaddiisa u badan doontaa, waxaana ka dhex dhalan doona duriyaddiisa 12 nin oo waxa weeye maaragtay aad iyo aad u waaweyn oo cadiim ah, ay macnaha aad iyo aad u wanaagsan, waxaana ka dhigayaa buu yidhi qabiil waxa weeye ka mid ah duriyaddiisa ayaan madax uga dhigaya. wuxuu leeyahy marka ibn kathiir raximahullah bishaaradaasi waxay ahayd buu yidhi 12 nin oo cadiimka oo ka mid noqon doona duriyaddii nebi ismaaciil oo loogu bishaareeyey. halkaa marka waxaa garanaysaa nabiyullahi ibraahim in loogu sii bishaareeyey inay duriyaddiisu badan doonto oo waxa weeye ay tarmi doonaan nabiyullahi ismaaciil iyo nabiyullahi maaragtay isxaaq, waa labaduba inay tarmi doonaan. wuxuu yidhi marka 12 waa alkhulafaa arraashidiin ayuu yidhi, hum alkhulafaa arraashiduuna weye bu, waxa weeye waa khulufad alkhulafaa arraashiduun weeye ayuu ka wadaa. 12 waxaa laga wadaa baa la yidhi abubakar laga soo bilaabo iyo cumar iyo cuhmaan iyo cali ibn abi taalib iyo wixii ka dambeeya oo waxa weeye ku socda manhajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqii nebi maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam. leanna waxaa ku sugnaaday xadiidkii jaabir ibni samura radia allahu canhu ayaa waxa uu leeyahay nebiga ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam yakunu 12 amiiran, ummaddayda waxaa ahaan doona 12 amiir. markaasuu haddana kelmad buu yidhi aana faamin, markaasaan aabbahay weydiiyey buu yidhi, jaabir baa oranaya aabbahay baan weydiiyey, waa jaabir ibn samura. markaasuu waxa uu yidhi, waxa uu yidhi nebigu kulluhu min quraysh, 12 amiir oo waxa weeye xaqa ku taagan oo 12 amiir oo calaa manhaaji nabuwa ku socda oo dariiqii nebi maxamed raacaya, 12 waxay noqonayaan min quraysh, quraysh ayay ka dhalanayaan, qurayshna waa min duriyati ismaaciil calayhi salaam wey, siday inoo imaan doonta oo gadaal inooga imaanaysa. imaam albukhaari marka ayaa xadiidkaa wariyay imaamu muslim, wa fi riwaayati riwaayad kale waxay ahayd laa yazaalu hada alamru qaa'iman wa fi riwaayatin caziizin, ee macnaha islaamka iyo dowladnimadiisa iyo wanaaggaas kama duulayso inay taagan tahay oo sharaf leeyihiin oo waxa weye dadka islaamka ay xaq ku taagan yihiin iyo wanaag iyo cizi iyo sharaf ilaa iyo waxa weeye xataa yakuuna 12 khaliifa, 12 iga dambaysa ilaa ay yimaadaan kulluhu min quraysh, oo waxa weeye 12 quraysh ka dhalanay. sidaa daraaddeed marka wuxuu leeyahay ibn kathiir raximahullah qabiilka loogu bishaareeyey oo la yidhi waxay ka dhalan doona ismaaciil duriyaddiisa qabiil aad u weyn oo waxa weeye 12 aad iyo aad u wanaagsan oo la badinayo oo looga dhigayo 12 nin oo waxa weeye cadiimana ay ka dhalanayso waa quraysh ayuu leeyy, oo waxa weeye quraysh bay ka yimaadeen. wuxuu yidhi fa haa'ulaa'i minhum alaa'imatu alarbaca, abubakar iyo cumar iyo cuhmaan iyo cali, waxaa kaloo ka mida buu yidhi cumar ibn cabdilcaziiz,
رضي الله عنه ايا كميدا هذا شنتا والله با iyo waxa weeye kuwa kale oo iyagana kamida maaragtay bani al-Abbas oo Muawiya iyo raggii kale oo waxa weeye iyaguna cabaasiyiintii ilaa aakhirka waxa weeye shardina ma aha oo khasa ma aha 12 kun isku xigaan oo xiriir ay yihiin ma aha macnaheedu inay tahay 12 isku xiga laakiin waxaa dhici karta inay kala duwan yihiin ama caqiidada baadilka oo ay aaminsan yihiin maaragtay raafidadu oo ay leeyihiin 12 kuba waxay ka dhalanayaan maaragtay Iran oo raafida ayay ka dhalanayaan oo waa 12 ay yihaahdaan maaragtay a'imada oo waa macsuumiin kalaamkaasi waa baatil weyn wax ka jira ma jiraan waa baatil weyn ee waxa weeye 12 loo jeedo waa khulafaa'u raashidiin waa dadka ku taagan dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku taagan ayaa laga wadaa ee waxa weeye waxooda kaloo dhan waxba kama jiraan wey haddaba qodobkaa waxaynu ka qaadanaynaa labaad nabiyullaahi ismaaciil calayhi salaam maaragtay markii uu dhashay oo ilaahay uu siiyey ibraahim wiilka nabiyullaahi ismaaciila kabacdi nebiga laga dhigi doono ayaa ilaahay ugu bishaareeyey inay duriyadiisu badan doonto oo waxa weeye aad iyo aad duriyadiisu u badanaysa kabacdina markaa loogu bishaareeyey nabiyullaahi isxaaq na loogu bishaareeyey kabacdi markaa markuu dhashay oo waxa weeye nabiyullaahi isxaaq nabiyullaahi ismaaciil uu dhashay ayaynu waxaynu nihi markaa waxaa masayrtay markay aragtay saara ilmana ayna haysan gabadhii shalay iyada waxa weeye shaqaalaha u ahayd oo wiil dhashay oo odagii jeclaaday leanna ninku hadduu waxa weeye muddo badan wax dhalin oo waxa weeye aad iyo aad u weynaaday boqolkii cagaynayo intaana uu xaasi lahaa wax caruurana una dhalin hadda maanta haddii ilmo u dhasho aad iyo aad buu ilmuhu u jeclaanaya hooyadiisuna waa jeclaaday saara marka waa xanaaqday masayr baa meesha yimid marka masayrkii marka markuu yimid waxaa timid markaa nabiyullaahi ibraahim calayhi salaam dhib bay ku noqotay waxa weeye qoftii nintaa noloshiisa la soo qaybsanayeen oo waxa weeye aad iyo aad u jeclaa oo waxa weeye keligood keliya islaamnimo iyo waxa weeye ay mar keligood xataa ahaayeen wax islaama dadkii kaleo dhanna beeniyeen hadda ma xumayn karo oo waxa weeye dhibaato kuma samayn karo qoftaana waxa weeye hadda waa kanu ilmay dhashay marka waxa weeye meesha waxaa yimid markaa masayr iyo dhibaato oo aad iyo aad u cajiiba ayaa yimid wey marka waxaynu oranaynaa qodobka saddexaad weye oranaya dikru muhaajarati ibraahim biibni ismaaciil wa ummihi haajara fi maka waxaa dhacday markaa oo duruuftii ku qasabtay nabiyullaahi ibraahim ilaahayna uu amray oo waxyi min allaahi ah in uu nabiyullaahi maaragtay wiilkii nabiyullaahi ismaaciil iyo hooyadii inuu ka soo qaado halkaa iyo shaam uu ka soo kaxeeyo meesha la joogo marka oo markaa ay joogaan nabiyullaahi ibraahim waa ardu shaam wey waa dhulkii uu usoo haajiray waa ardu shaam halkaa marka duruuftii waxay khasabtay iyadoo waxa weeye asbaabna ay jirto oo waxyi min allaahi ay tahay oo waxa weeye asbaab waxaan looga dhigayo leannahu inuu nabiyullaahi ibraahim geeyo wiilkiisa ismaaciil maka uu geeyo oo ay ku koraan oo maka joogaan oo waxa weeye uu halkaa ku tarmo waa qadar min allaahi weyn ilaahay baa qadaray wey waxa uu sameeyey marka markay haajara ay dhashay wiilkii baynu nidhi oo waxa weye odagii jeclaaday ishtadda khiiratu saara aad bay u carootay oo waxa weye aad baa masayrkeedu u batay wa dalabat min alkhaliili an yugayiba wajhaha waxa ay ka codsatay nabiyullaahi ibraahim ayay waxay ka codsatay inuu waxa weeye ka kaxeeyo oo aynan arag qoftaan iga qari bay leedahay qoftaan waxa weeye ma arki karo oo waxa weeye meesha waxaa keenaysa masayrkii waart labada dumarkaa laysla qabo midna midda kale ma jecla inay aragto waxaana keenaya waxa waa masayrka iyo dhibaatada ku jirta weeye haddayna ilaahay ka cabsanaynin markaa dhibaatay samaynaya laakiin waxa weeye saara qof wanaagsan bay ahayd
ilaahayna ka cabsanaysay, laakiin masayrkii baa ka tanbadiyey oo meeshii masayr baa yimid. Marka ayuu waxa uu sameeyey, waa soo kaxeeyey. Marka wuxuu soo kaxeeyey Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil oo ay nuujinayso oo markaa dhashay, oo ilmo yara oo aan weli sanadkii gaarin oo naaska jaqaya ayay soo kaxay, ayuu soo kaxeeyey ilaa iyo uu ka yimid Maka. Marka Maka waxay ahayd meel cidla ah oo waadi cidlaa bay ahayd. Waa isagoo oran doona rabbana inii askantu min dhuriyati biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxaram, ilaahw ilmahayga iyo aalkayga waxaan dejiyey waadigaa cidlada ah, oo waxa weeye beytkaaga agtiisa ayaan dejiyey. Gayri dii zarcin, wax beera ma lahayn, mira ma lahayn, cidima deganayn, wax uu lahaa ma jirto, waadi cidla ah oo waxa weeye abaara oo aan wax jooga jirin oo waxa weeye saxaara ah ayuu ahaa wey. Waxaa inoo caddaynaya marka arrintaas oo inoo kala dhigdhigaya aad iyo aad inoogu tafsiliyey xadiidkii cabdullahi ibni cabbaas radia allahu canhuma, oo waxa weeye uu ka wariyey maaragtay imaamu lbukhaari, isagoo xadiid aad u dheera. Marka waxaan isu dayaynaa xadiidka hadba mawdica shaahidka inaan ka soo qaadanno, waa xadiid aad u dheer wey. Wuxuu leeyahy cabdullahi ibni cabbaas radia allahu canhuma, awala ma ittakhada annisaau lmindaqa min qibali ummi ismaaciil, waxa weeye mindaqa waxaa la yidhahdaa dumarku waxa ay dhexda ku xirtaan. Waxa weye dumarku berigii hore dher waaweyn bay qaadan jireen, oo waxa weeye mara weyn oo aan tolayn oo waxa weye laisku duuduubayo ayay qaadan jireen. Marka dhuug dheer bay inta u jeexaan oo qeyb ay u jeexaan ayay dhexda ku xiri jireen, si maradii ayna dhulka ugu daadan ee kor loogu qaado, oo waxa weeye markaas ayna ka fakan oo ka kala daadan ayaa dhexda lagu xiri jiray. Marka waxay samaysay ummu Ismaaciil oo Haajara ayaa ugu horreysay baa la yidhi wax maradaa samaysatay, mara dheer bay inta jeexday oo dhexda ku xirtay baa la yidhi, oo gadaal u laalaadisay. Marka gadaal baa loo laalaadiyaa, dhexdaa lagu xiraa, dhabarkaa laga ridaa. Marka gadaal bay inta u laalaadisay maradii bay dhulka geysay baa la yidhi darafkii, si ay raadkeeda u baabi'iso oo ayna saara u arkin. Waxa weye marka saaray ka dhuumanaysaa, naf aad iyo aad bay u cadaadisay, dhibaatay ku samaysay, kaasay ka dhuumanaysa. Wiilkeedii inaykaana waa wadataa, mar walba waa ka dhuumanaysaa, leanna waxa weye qoftaana waa masayrtay. Qofku hadduu masayrana haddee waxa weye maskaxdiisu caadi maa. Wuxuu yidhi ittakhadat mindaqan litucfiya atharaha calaa saar, si ay uga qaristo raadkeeda ayay maaragtay arrintaa u samaysay, oo waxa weye ay saaray, waxay ka qarinaysay maaragtay saara. Tuma jaa'a biha ibraahima wa ibnaha ismaaciil wahiya turdicuhu xata wadacahuma cinda albeyti, nabiyullahi ibraahim baa soo kaxeeyey buu yidhi Haajara iyo wiilkeedii ilaa uu keenay beytka. Waa Maka weye, oo markaa waxa weye beytka ilaahay baa ku yiilay, laakiin waxa weye wax meeshaa yiilay ma jirin oo meesha cidlay ahayd. Hadhow marka aynu gaarno qodobka goormaa la dhisay iyo gadaal bay nooga imaanaysaa iyo yaa dhisay iyo goormaa la calaamadiyey, laakiin meeshaani beyt bay ahayd, oo ilaahay baa beyt u calaamadiyey kana dhigay yowma khalaqa asamaawaati waalardi, xadiis baa ku sugnaaday ilaahay inuu xaram ka dhigay yowma khalaqa asamaawaati waalard, dadka oo aan la abuurin ayaa meeshaan loo calaamadeeyey inay noqon doonto kacbada ilaahay oo waxa weye lagu caabudo. Wuxuu yidhi cinda dawxatin ee ashajarat alkabiira, geed meeshaa ku yiilay marka, meesha hadda zamzamku ku yaallo oo ceelka zamzamku meesha uu yahay oo masjidka agtiisa ah, ayuu waxa weeye geed ku yiilay, geedkiibuu dhigay hoostiisii. Markaasuu wuxuu u dhigay, wuxuu yidhi laysa bimaka yowmaidin axadun walaysa biha ma, wax dada uu deganaa maka maalintaa ma jirin, biyana ma lahayn oo masooray ahayd cidlaa, biyo ma lahayn, dad ma deganayn, eber bay ahayd wey. Halkaasuu dhigay marka, markaasuu wuxuu ag dhigay oo siiyey maaragtay
timir maarat dambiil weyn oo timir ku jirto iyo waxa weeye sibraar biyo ku jiraan ayuu timirta iyo biyaha saad ka dhigta weydakaa halkaa jooga markaasuu ka dhaqaaq uma qafa ibraahimu munaliqan waxa uu aaday markaa xaggaa iyo shaam meeshiisii buu ku noqo markaasay soo raacday ismaaciil ayaa soo raacday waxay tiri yaa ibraahimu ayna tadhabu xaggaad nooga tegeysa meeshaan cidlada ah waadi cidla wax jooga jirin wax dhaqaaqa joogin yaad nooga tegeysaa anaga manaa waa aad iyo aad bay cajiib u tahay nin inta reerkiisii soo kaxeeyey ilmo yara nuujinayso aan xoolo uga tegin wax kale uga tegin baadiye cidlaa inta dhigay meel cidlaa yidhi halkaasa idinka tegay maca salaam waa meel ahadda xataa cidi joogin haddii dadi deganaan lahaay oo ummad ay deganaan lahayd wax dhan bay ahaan lahay maantana waxa weeye heerka aynu marayno bal sabirkooda iyo wanaaggooda iyo dadkaasay ilaahay ugu sabrayeen amarka ilaahayna ugu qaadanayeen bal fiiri maantana waxa weeye dumarka jooga iyo ragga joogaba haddii nicmo kasta la siiyo xoolo kasta la siiyo ka badan bay sii raadinay wax walba haddii maanta loo sameeyo oo waxa weeye nicmo kasta aada samaysid wax alla waxa awoodi kartid waxay sii dalbayaan maaragtay oo raadinayaan wax ka sii badan leannoo bilow aadmigii nebigu wuxuu yidhi waxa waxa weeye deeqi kara ciid unbaa deeqda wax deeqaya ma jiraan wanaag markuu qofku maanta helo ka badan buu sii raba rag iyo dumarba waa saas bal u fiirso marka nabiyullahi ibraahimna calayhi salaam halkaa cidlada ayaa la amray oo la yidhi halkaa dhig reerkaaga iyo ilmahaaga kana dhaqa kabacdi markaa ayuu waxa weeye isagiina saa sameeyey oo meeshii ilaahay uu amray intuu geeyey oo dhigay ayuu meeshii uga dhaqaa markaasay saar hadashay haajara oo waxay tiri yaad nooga tegaysaa oo meeshaan cidlada ah oo waxa wax dhaqaaqa aan joogin yaa islaama oo aad nooga tegaysaa oo noogu talagashay wey markaasuu waxay tiri marka bihaada alwaadi alladii laysa fiihi insun walaa shay wax dada ma joogaan oo wax dhaqaaqa ma leh yaad nooga tegaysaa marka markaasay ka dhaqaa buu ka dhaqaa lama hadlin dhowr jeer bay kusoo celicelisay markii dambay garatay inay waxaana tahay waxyi min allah ee uunan nabiyullahi ibraahim waxaan uuna isagu agtiisa uuna ka samaynayne inay tahay arrintaani arrin ilaahay u waxyooday markaasay waxay ku tiri allahu amaraka bihaada ma ilaahay baa saa ku amray qaala nacam bu yidhi ilaahay baa amray bu yidhi qaalad markaasay waxay tiri bal iimaankeeda u fiirso iyo caqiidadeeda iyo waxa weeye sida iimaankeeda u weyn yahay idan laa yudayicunaa bay haddaba haddii ilaahay ku amray bay tiri nama dayacayo ilaahay isagaa na ilaalinaya ilaahay isagaa hadduu halkaanba noo idmay oo waxa weye amar ilaahay ay tahay arrintaani waxyi min allahi ay tahay weligay khasaare ma gaarayno isaga ayaan marka tala saarsaday wey ee xasbi allahu nicma alwakiil wey halkaa ayuu marka ay ka noqotay oo waxa weye ay dib u noqotay markaa oy tiri mar haddii ilaahay ku amray ilaahay nama dayacayo ilaahay baana tala saaranay marka maca salaama wey ibraahim waa baxay marka iyadiina waa isku soo noqotay wuxuu leeyahy marka ibn cabaas radi allahu canhuma markuu waxa weeye cinda taniyati uu gaaray oo waxa weeye meesha laga soo galo weeye waa buur yara meeshii nebigu ka soo galay meeshaasoo kale markuu gaaray oo uu ka qarsoomay iyadii ayuu waxa weeye wuxuu soo qaabilay ayuu soo jeensaday oo beytka soo qaabilay iyadoo aan arkaynin istaqbala biwajhihi albeyt meeshii beytku ahaa ayuu soo qaabilay uma dacaa ilaahay buu beriyey wa rafaca yadayhi ilaahay intuu gacmaha kor qaaday ayuu ilaahay beriyey oo waxa uu yidhi rabbanaa innii askantu min dhuriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram ilaahay oo waxaan dejiyey dhuriyaddaydii reerkaygii waxaan dejiyey iyo ilmahaygii waadigaa cidladaa aan wax miraa lahayn wax beeraa lahayn beytkaaga agtiisa sababtaa u dejisay maxay tahay ibraahimo waxa uu leeyahay rabbanaa waxaan u dejiyey liyuqiimu asalaa salaadda inay ku oogaan oo beytkaa ilaahay ay ku tukadaan oo waxa weye ay kugu caabudaan fajcal al-as'ilata min annaasi tahwi ilayh ilaahuw dad la dega
oo ay weheshadaan quluubtooda usoo leexi oo ilaah kusoo dadka kusoo kaxee oo jecelaysii wey meeshaan si ay waxa weye magaalo u noqoto. Warzuqhum min athamaraat, ilaahu mirahana ku irsaaq, oo miro u keen meeshaa cidlada ah, ilaah waxa weye waxay cuni lahaayeenna ku irsaaq wey, lacallahum yashkuruun, waxay mudan yihiin markaa inay kugu shukriyaan oo kugu shukri naqaane ilaahw rabbiow adiga ayaa maaragtay kuu tala saasude ilaahw saa u xifdi wey. ilaahay buu markau nabiyullahi ismaaciil nabiyullahi ibraahim baryey inuu duriyaddiisii maadaama meesha amar ilaahay uu ku dejiyey ilaahay inuu xifdiyo oo ilaahay irsaaqo oo ilaahay dad u keena ay weheshadaan ayuu baryey wey. ilaahayna waa ka aqbalay oo wataa marka maata noqotay in waxa weeye cid walba ay jeceshahay oo qof walba uu jecel yahay oo qof walba niyadda ku hayo oo waxa weeye qof walba uu soo aaday. wuxuu yidhi ibn cabaas radi allahu canhuma, ummu ismaaciil waxay samaysay buu yidhi way iska noqotay, ilmaheediida iska nuujisay, biyihii iyo timirtii ayay isku cuntaa oo waxa wuxuu leeyahy cabdullahi ibn cabaas radi allahu canhuma waxa ay samaysay inay waxa weeye biyaheedii iyo isku cunayso timirtii oo waxa weye halkeedii ay joogto oo waxa weeye meesheedii kusoo noqotay ilmaheediina ay nuujinayso, laakiin hadda imisay sii soconaysaa timir waxa weeye ku jirta dambiil iyo waxa weeye maaragtay sibraar biya markay dhammaadeen marka oo timirtiina dhammaatay biyihiina dhammaadeen ayay haraabday marka, laanna waa qof umula oo ilmo yara haysata oo ilmo nuugayo waa haraabday marka, ilmo yaraana waa haraabday laanna caanihii waa baaba'ayaan oo naaskii caana ka imaan mayaan haddii waxa weeye ayna qoftii wax cabaynin waxna cunaynin. markuu marka ilmihii haraaday oo ilmihii gaajooday oo waxa weye iska ooyayaay lee caqli ma jiro waa ilmo yara oohin buu bilaabay marka, aad buu u ooyay marka, dhibaato weyn baa timi meeshii ilaah waxa weeye uu iska galgashay oo waxa weeye ay waxay siisa weyday oo waxa weye nafti isugu timid. markay aragtay marka xaaladii inay aad u xun tahay oo waxa weeye ilmaha yarkaa ay u dulqaadan kari weyday oo aad iyo aad ay dhibaatadii sii aragtay isagoo dhulka isla dhacaya markoo galgalanaya oo naftii ka dhici rabto markay aragtay ayay caradhay marka, way socotay karaahiyata an tandura ileyh, aad bay u karaayeysatay inay eegto. qulacay siru kolay adoo ka maqanoo meelahaa jira nafta ha ka dhacda, laakiin ilmahaagii oo halkaa galgalanaya oo waxaad siisid aadan haynin ayna waxay naas ku duwi karin dhibaato iyo mashaakile ma eegi karin markaa, oo waxay bilowday markaa bal inay iska socoto oo meelaha aad warwareegto oo bal dad un eegto. buurta safa ayay aragtay inay buur ugu dhowdahay marka, buurtii bay fuushay marka, dhakaday uga baxdo buurta dhakadeedii markay istaagtay ayay waadigii fiirisay oo kor bay meesha dhulkii dhan bay fiirisay bal inay wax un aragto dada waxba way arki weyday, waa soo noqotay marka. buurtii safa ayay kasoo daadegtay, waadigii bay usoo daadegtay u dhexeeya safa iyo marwa ayay marka ay soo daadegtay oo waadigii dhex marayso ayay maradeedii inta kor u qaaday ay oroday marka, oo orod intay oroday sida qof ordayo aad iyo aad maarata u ordaya ayay oroday marka. intay oroday bay marka waxay fuushay haddana marwa, oo buurtii marwa ayay haddana maaragtay dhakada uga baxday oo meesha ugu sarraysa markay istaagtay ayay haddana waxay soo fiirisay waadigii bal wax dada inay aragto wax meelahaa maraya
wax islaama soconaya inaad aragto, waxba way arki weyd. 7 jeer markay saa samaysay, 7 jeer ayay marna maaragtay safo fuulaysay, marna ay marwo fuulaysay, markay waadiga udhexeeya timaadana ay ordaysay, 7 jeer markay noocaa samaysay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadku maanta fadalika sacyu nnaasi baynahuma, maanta safo iyo marwo la ordayana halkaa ayay kasoo bilaabatay, oo waa orodkii ay waxa weeye samaysay Haajara oo waxa weeye Ummu Ismaaciil, halkaa ayuu kasoo bilaabay. Intaa markay samaysay 7 jeer oo ay marwo saaran tahay, ayay waxay maqashay hadal bay maqashay, marka sawt bay maqashay, sahin bay tiri marka, sahin ay turidu nafsaha, macnaha aams wey, aams dhegayso oo kale, way dhegaysatay markaas, haddana hadal bay maqashay, wax u yeeray. Markaasay waxay tiri, waan ku maqlay in kaana cindaka riwaatun, ee macnaha haddii aad wax noo qaban kartid, sawtkaaga waa maqlee, hadalkaagina waa maqlee, haddaad noo gargaari kada noo gargaar. Faidaa hiya bilmalak, Jibriil baa ilaahay usoo diray marka, oo malaku Jibriil ayaaba markaa u yimid markaa. Halkaa wuxuu leeyahay riwaayaddan waxay leedahay faidaa hiya bilmalak, iyadoo malaggii markaa la joogta, laakiin riwaayadda imaam aطabarani ayaa cadaysay, sida xaafid ibn xajar uu leeyahay, waxa uu leeyahay xadiidkii cali ibn abi طaalib cinda طabarani fi isnaadin xasan ayaa waxa uu yidhi, fanaadaaha Jibriil, Jibriil baa u dhawaaqay, faqaala waxa uu ku yidhi, man anti, maxaa tahay adigu, tumaat. Markaasay waxay tiri, anaa Haajara uma waladi Ibraahim, ilmihii Ibraahim, wiilkii Ibraahim, hooyadiisaan ahay oo Haajarana. Markaasuu waxa uu ku yidhi, oyuu idii ka tegey, oyuu idii tala saarsa idii ka tegey. Markaasay waxay tiri, ilaallah, ilaahay buu nooga tegey. Markaasuu Jibriil waxa uu ku yidhi, haddaba ilaahay da dayici mayo, waxa uuna idii ka tegey, wakalakumaa ilaa kaafin, mid ida ku filan oo ilaahay da ku filan ayuu idii ka tegey wey. Marka saasuu leeyahay ibnu xajar raximahullah fath albariga majalad lixaad 486 buu ku keenaya inay waxa weeye qowlkaas uu dhex maray Jibriil iyo waxa weeye Haajar. Marka waxa weeye Jibriil weye malaga loo soo diray, ilaahay baa Jibriil usoo diray. Halkaasuu marka Jibriil waxa uu yimid markaa meesha maaragtay cinda mawdici Zamzam, meesha Zamzamka. Raxmaan raxiim, in alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiru wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayiaati acmaalina man yahdi llahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار in sha allahu tabaaraka wa tacaala hadduu ilaahay idmo waxaan sharaxaynaa maanta qisatu ismaaciil calayhi salaam qasaskii inoo socdaysa silsilatu qasas alambiya ayaynu waxaynu soo gaarnay qisatu ismaaciil calayhi salaam oo ah maaragtay duriyadii nabiyullaahi ibraahim khaliilu raxmaan ninkii ugu weynaa oo curadkiisa ahaa ayaynu soo gaarnay oo aanu sharaxayna. Qaala ibnu kathiir raximahullah waxa uu leeyahay imaam ibnu kathiir
waxaan soo sheegnay buu yidhi qisadii nabiyullaahi ibraahim markaan ka sheekeynaynay iyo wixii dhex maray isaga iyo ahalkiisii iyo dadkiisii iyo waxa weeye dhibaatada u geysteen iyo mashaakilka ay ku sameeyeen iyo haddana markaa nabiyullaahi luud isagana sidii loo galay ayaynu ka soo sheekaynay iyo nabiyullaahi shucayb iyo macnaha duriyaddii nebi aadam nabiyullaahi ibraahim dadkii ku abtirsanayey leannahu shucaybna waxaynu nabiyullaahi ibraahim buu galaa maaragtay luudna waxaynu nidhaha adeer buu ah sidaa daraaddeed marka wuxuu yidhi intaas hore markaan ka soo sheekaynay bui waxaynu hadda bilaabaynaa marka inaynu tafsiirino duriyaddii nabiyullaahi ibraahim khaliilu raxmaan leanna sababtu waxay tahay lian allaha jacala fi duriyatihi nubuwata walkitaab leanna waxaynu nidhi markaynu nabiyullaahi ibraahim maraynay ayaynu waxaynu sheegnay sida culummadu caddeeyeen ilaahayna aayadda qur-aanka uu ku caddeeyey nebi kasta oo ka dambeeya nabiyullaahi ibraahim inuu yahay min duriyati oo caruurtiisii mid ka mida inuu yahay faricii nabiyullaahi ibraahim haddaba marka waxaynu soo qaadanaynaa duriyaddiisii iyo say u kala horreeyeen ayay hadda kadib ku soconaysaa waxa weeye silsiladu awalan qodobka ugu horreeya waxaan ku soo qaadanaa nabiyullaahi ismaaciil calayhi salaam akbaru awlaad alkhaliil inuu yahay ilmihii ugu weynaa oo waxa weeye nabiyullaahi ibraahim uu ku curtay oo ilaahay u hibeeyey inuu yahay ayaynu horta caddaynayna ibn kasiir wuxuu yihi raximahullah waqad kaana lilbaniini waqad kaana lilkhaliili banuunun kama dakarna caruur badan buu dhalay baa layihi nabiyullaahi ibraahim laakiin laba nin ayaa mar walba la sheegaa oo labaduba nebiyo noqday oo aada looga farcamay waa nabiyullaahi ismaaciil iyo nabiyullaahi isxaaq laakiin caruur kalena wuu dhalay ayaa maaragtay ay leeyihiin ahlu taariikhu waxaa marka ugu caamsan oo waxa weeye caruur badan buu lahaa buu leeyahay ibnu kathiir laakiin waxa ugu caamsan oo caamka noqday oo uguna weynaa waxa weeye waa labadan walaalaha ah oo waxa weeye maaragtay nabiyullaahi isxaaq iyo nabiyullaahi ismaaciil marka ninka ugu weynaa oo la yidhaahdo addabiic waa ninka sida inoo imaan doonta la gawrici doono oo waxa weeye la oran doono nabiyullaahi ibraahim gawrac wiilkaaga oo markaa isaguna uu hoggaansami doono amarka ilaahay u hoggaansamayo ismaaciilna isdhiibi doono oo labadooduba markaa amarka ilaahay u hoggaansami doonaan waa inoo imaan doontaa insha allahu tabaaraka watacaala waxaa dhashay oo hooyo u ahayd gabadhii la odhan jiray haajara alqibtiya almisriya ayaa maaragtay hooyo u ahayd waa gabadhii markaynu qisatu ibraahim ka sheekeynaynay aynu soo marnay nabiyullaahi ibraahim iyo saara inay soo mareen nin jabbaar ah oo dulmi badan oo dhulka masar eriyadaas ahaa markaa doonay inuu maaragtay faraxumeeyo maaragtay saara markaa ilaahay uu ka qabtay kabacdi markaas waa tuu soo siiyey gabadhii la odhan jiray haajara oo waxa weeye markaa ahayd addoon ahayd ayuu yidhi ord shaqaale ka dhigo oo iga tag marka hooyadii waxay ahayd umulwalad baa la yidhahda matalan ilmaha ninka waxa u banaanayd matalan addoontiis oo kale inuu jimaaco ninka waa u banaan tahay oo xaas ka dhigto isagoo xaaskiisii kala qaba tanna waxa weeye waa addoontiisi waa u banaan tahay sidaa daraaddeed ayay saara maadaama ayna ilma dhalin qof weyna ahayd ayay u ogolaato waxay tidhi ibraahimow addoontaan adu waxa weeye adiga xaggaaga weyn kabacdi markaa ayuu nabiyullaahi ibraahim ayay waxay u dhashay nabiyullaahi ismaaciil calayhi salaam sidaa daraaddeed markaa ayay maaragtay noqonaysaa inay tahay hooyadii haajara waana ninka la yidhaahdo inoo imaan doonto in la gowracay laakiin dadka qaar baa waxay odhan doonaan oo waxa weeye reer bani israa'iil kalaan laga keenay oo culummadiina qaar qaateen
ayaa waxay leeyihiin ninka la gowracay waxa weeye waa isxaaq, oo ninka la yidhi wiilkaaga gowrac waa isxaaq. Marka khilaafka ku jira iyo culummada sida loo kala saaray dibaynu ka keenaynaa insha allahu tabaraka watacaala. Waxuu leeyahay ibn kathiir waxaa la yidhi ismaaciil waxau maaragtay uu dhashay markii uu jiray nabiyullaahi ibraahim, oo sida kutubtooda ku taala maaragtay 86 sano markuu jiray ayuu dhashay, oo waxa weeye ilaahay uu siiyey nabiyullaahi ismaaciil oo haajir ay dhashay. Kabacdi markaa haddana waxa u dhexaysay baa la yihi 13 sano markuu isxaaqna dhashay. Kabacdi markaa marka halkaa waxaa ka cadaatay markaa inay maaragtay waxay leeyihiin 86 sano markuu jiray, 86 sano ayaa isxaaq ismaaciil u dhashay, 100 sano markuu jirayna waxa u dhashay maaragtay nabiyullaahi isxaaq. Haddaba sidaa daraaddee halkaa waxaa ka cadaanaysa inay u dhexaysay aduu 13 sano iyo waxa weeye ziyaado aduu ama 14 sano ama 13 sano xoogaa ayaa u dhexaysay. Sidaa daraaddeed markaa ayuu yahay maaragtay nabiyullaahi ismaaciil ilmihii ugu horreeyey oo waxa weeye loo dhalay nabiyullaahi ibraahim. Laanna wuxuu keenayaa kalaam ay leeyihiin oo ay odhanayaan kutubtooda, xataa waxaa ku tiilay baa la yihi reer bani israa'iil, in ilaahay uu ku yidhi nabiyullaahi ibraahim waxaad gowracdaa maaragtay inuu ilaahay amray bidabxi waladihi alwaxiid, ay alwaxiid macnaheedu waxa weeye ay ilmahaaga keligii aa haysatid. Marka nabiyullaahi isxaaq weli ma dhalan, marka nabiyullaahi la leeyahay ha la gowraco nabiyullaahi ismaaciil oo la amraya nebi ibraahim, weli ma dhala nabiyullaahi ismaaciil nabiyullaahi isxaaq, leanna sababtu waxa weeye weli 13 sano ma gaarin. Leanna ilaahay waxa uu leeyahay walama balaga ashuddahu maaragtay walama balaga macahu sacy assacy, marka ilmuhu markuu aabihii la socdo waa 7 jir 8 jir meelaha, marka maaragtay uu ilmuhu aabihii raaci karo wax la qaban karo, laakiin weli nin xoogle una noqon. Marka sidaa daraaddeed ayaa maaragtay halkaa ka garanaysaa oo waxa weeye ay cadaanaysa. Wuxuu leeyahy marka ibn kathiir raximahullah haajara markii uu ay maaragtay uurkii qaaday oo waxa weeye ay ilmihii uurowday ayaa waxaa markaas masayrtay gabadhii la oran jiray saara ayaa masayrtay. Markaa waxa weeye kabacdi markay dhashayna waa ka sii dartay oo aad iyo aad bay u masayrtay oo waxa weeye masayr baa galay. Kabacdi markaa ayay waxay tidhi iga leexi wejigiisa wejigeeda oo iga qari qoftaan, nabi ibraahim bay ku tiri iga qari qoftaan oo waxa weye wejigeeda iga leexi. Kabacdi markaa markaa ayuu keeni doonaa maka oo waxa weye saasay maka ku degi doonaa. Haddaba qodobkaa koowaad waxaynu ka garanaynaa oo ka qaadanaynaa nabiyullaahi ismaaciil inuu yahay ilmihii ugu horreeyey oo nabiyullaahi ibraahim u dhashay oo curadkiisa inuu yahay ayaynu ka qaadanaynaa qodobkaa, oo waxa weeye aynu inoo caddaynaya. Waxaynu usoo gudbaynaa marka qodobka labaad oo waxa weeye dikru mawlidi ismaaciil calayhi salaam, siduu u dhashay iyo waqtiga u dhashay iyo waxa weeye arrintu sida ahayd iyo bishaarada ku soo aroortay oo waxa weeye inay duriyaddiisu ay waxa weeye sii badan doonto oo waxa weeye inay adilo ku soo aroortayna ayna raa ku caddaynayn. Qaal ibn kathiir raximahullah wuxuu yidhi walamaa wulida ismaaciil owxa allahu ilaa ibraahim yubashiruhu biisxaaq min saara. Waxa uu leeyahay ibn kathiir raximahullah mar alla markii ismaaciil uu dhashay oo ilaahay waxa weeye uu xamdi naqay nabiyullaahi ibraahim, ayaa haddana waxaa loogu bishaareeyey oo ilaahay u waxyooday nabiyullaahi ibraahim in haddana uu ku dhalan doono maaragtay isxaaq oo ay saara dhali doonto ayaa loogu waxyooday, ayaa ilaahay u waxyooday. Kabacdi markaa waxa uu leeyahay ibn kathiir fakhara lillaahi saajidan, waxa uu dhacay isagoo ilaahay u sujuuday. ilaahay baa marka allahad wuxuu ku yidhi maaragtay markuu usujuuday
ayuu yidhi ismaaciil ayaan maaragtay ku siiyey, waana barakeeyey, waana badinayaa ilmihiisa, oo waxa weeye aad iyo aad bay duriyaddiisa u badan doontaa. waxaana ka dhex dhalan doona duriyaddiisa 12 nin oo waxa weeye maaragtay aad iyo aad u waaweyn oo cadiim ah, ay macnaha aad iyo aad u wanaagsan. waxaana ka dhigayaa buu yidhi qabiil waxa weeye ka mid ah duriyaddiisa ayaan madax uga dhigaya. wuxuu leeyahy marka ibnu kathiir raximahullah bishaaradaasi waxay ahayd buu yidhi 12 nin oo cadiimka oo ka mid noqon doona duriyaddii nebi ismaaciil oo loogu bishaareeyey. halkaa marka waxaa garanaysaa nabiyullahi ibraahim in loogu sii bishaareeyey inay duriyaddiisu badan doonto, oo waxa weeye ay tarmi doonaan nabiyullaahi ismaaciil iyo nabiyullaahi maaragtay isxaaq, waa labaduba inay tarmi doonaan. wuxuu yidhi marka 12 waa alkhulafaa arraashidiin ayuu yidhi, hum alkhulafaa arraashiduuna weye bu, waxa weeye waa khulufad alkhulafaa arraashiduun weeye ayuu ka wadaa. 12 waxaa laga wadaa baa la yidhi abubakar laga soo bilaabo, iyo cumar iyo cuhmaan iyo cali ibn abi taalib iyo wixii ka dambeeya oo waxa weeye ku socda manhajka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqii nebi maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam. leanna waxaa ku sugnaaday xadiidkii jaabir ibn samura radi allahu canhu ayaa waxa uu leeyahay nebiga ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam yakunu 12 amiiran, ummaddeedu waxaa ahaan doona 12 amiir. markaasuu haddana kelmad buu yidhi aana fahmin, markaasaan aabahay weydiiyey buu yidhi, jaabir baa oranaya aabahay baan weydiiyey, waa jaabir ibn samura. markaasuu waxa uu yidhi, waxa uu yidhi nebigu kulluhu min quraysh, 12 amiir oo waxa weeye xaqa ku taagan, oo 12 amiir oo calaa manhaaji nabuwa ku socda oo dariiqi nebi maxamed raacaya, 12 waxay noqonayaan min quraysh, quraysh ayay ka dhalanayaan. qurayshna waa min duriyati ismaaciil calayhi salaam wey, sida inoo imaan doonta oo gadaal inooga imaanaysa. imaam albukhaari marka ayaa xadiidkaa wariyay imaamu muslim, wa fi riwaayati riwaayad kale waxay ahayd laa yazaalu hada alamru qaa'iman wa fi riwaayatin casiizan, ee macnaha islaamka iyo dowladnimadiisa iyo wanaaggaas kama duulayso inay taagan tahay oo sharaf leeyihiin, oo waxa weye dadka islaamka ay xaq ku taagan yihiin iyo wanaag iyo cizi iyo sharaf, ilaa iyo waxa weeye xataa yakuuna 12 khaliifa, 12 iga dambaysa ilaa ay yimaadaan kulluhu min quraysh, oo waxa weeye 12 quraysh ka dhalanay. sidaa daraaddeed marka wuxuu leeyahay ibnu kathiir raximahullah qabiilka loogu bishaareeyey oo la yidhi waxay ka dhalan doona ismaaciil duriyaddiisa qabiil aad u weyn oo waxa weeye 12 aad iyo aad u wanaagsan oo la badinayo oo looga dhigayo 12 nin oo waxa weeye cadiimana ay ka dhalanayso waa quraysh ayuu leeyahy, oo waxa weye quraysh bay ka yimaadeen. wuxuu yidhi fa haulaa'i minhum alaa'imatu alarbaca, abubakar iyo cumar iyo cuhmaan iyo cali, waxaa kaloo ka mida buu yidhi cumar ibn cabdilcaziiz radi allahu canhu ayaa ka mida, haddaba shantaa waa la hubaa, iyo waxa weeye kuwa kale oo iyagana ka mida maaragtay bani alcabaas oo mucaawiya iyo raggii kale oo waxa weeye iyaguna cabaasiyiintii ilaa aakhirka. waxa weeye shardina ma aha oo khasa ma aha 12 inay isku xigaan oo xiriir ay yihiin, ma aha macnaheedu inay tahay 12 isku xiga, laakiin waxaa dhici karta inay kala duduwan yihiin. ama caqiidada baatilka oo ay aaminsan yihiin maaragtay raafidadu oo ay leeyihiin 12 waxay ka dhalanayaan maaragtay eraan, oo raafida ayay ka dhalanayaan, oo waa 12 ay yidhahdaan maaragtay a'imada oo waa macsuumiin, kalaamkaasi waa baatil weyn, wax ka jira ma jiraan, waa baatil weyn. ee waxa weeye 12 loo jeedo waa khulafaa raashidood, waa dadka ku taagan dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku taagan ayaa laga wadaa, ee waxa weeye waxooda kaloo dhan waxba kama jiraan wey. haddaba qodobkaa waxaynu ka qaadanaynaa labaad, nabiyullaahi ismaaciil calayhi salaam maaragtay markii uu dhashay oo ilaahay uu siiyey
ibraahim wiilka nabiyullahi ismaaciila ka bacdi nebiga laga dhigi doono ayaa ilaahay ugu bishaareeyey inay duriyadiisu badan doonto oo waxa weeye aada iyo aada duriyadiisu u badanaysa. ka bacdina markaa loogu bishaareeyey nabiyullahi isxaaq na loogu bishaareeyey. ka bacdi markaa markuu dhashay oo waxa weeye nabiyullahi isxaaq nabiyullahi ismaaciil uu dhashay ayaynu waxaynu nihi markaa waxaa masayrtay markay aragtay saara ilmana ayna haysan, gabadhii shalay iyada waxa weeye shaqaalaha u ahayd oo wiil dhashay oo odagii jeclaaday, leanna ninku hadduu waxa weeye muddo badan wax dhalin oo waxa weeye aada iyo aada u weynaaday boqolkii cagaynayo intaana uu xaasil ahaa wax caruurana una dhalin, hadda maanta haddii ilmo u dhasho aada iyo aad buu ilmuhu u jeclaanay, hooyadiisuna waa jeclaaday. saara marka waa xanaaqday, masayr baa meesha yimid. marka masayrkii marka markuu yimid waxaa timid markaa nabiyullaahi ibraahim calayhi salaam dhib bay ku noqotay, waxa weeye qoftii nintaa nolosha isla soo qaybsanayeen oo waxa weeye aada iyo aad u jeclaa oo waxa weeye keligood keliya islaamnimo iyo waxa weeye ay mar keligood xataa ahaayeen wax islaama dadkii kale oo dhanna beeniyeen, hadda ma xumayn karo oo waxa weeye dhibaato kuma samayn karo. qoftaana waxa weeye hadda waa kanu ilmay dhashay, marka waxa weeye meesha waxa yimid markaa masayr iyo dhibaato oo aada iyo aada u cajiiba ayaa yimid wey. marka waxaynu oranaynaa qodobka saddexaad weye oranaya dikru muhaajarati ibraahim biibni ismaaciil wa ummihi haajara fi maka. waxaa dhacday markaa oo duruuftii ku qasabtay nabiyullahi ibraahim ilaahayna uu amray oo waxyi min allahi ah in uu nabiyullahi maaragtay wiilkii nabiyullahi ismaaciil iyo hooyadii inuu ka soo qaado halkaa iyo shaam uu ka soo kaxeeyo meesha la joogo marka oo markaa ay joogaan nabiyullahi ibraahim waa ardu shaam wey, waa dhulkii uu soo haajiray waa ardu shaam. halkaa marka duruuftii waxay khasabtay iyadoo waxa weeye asbaabna ay jirto oo waxyi min allahi ay tahay oo waxa weeye asbaab waxaan looga dhigayo leannahu inuu nabiyullaahi ibraahim geeyo wiilkiisa ismaaciil maka uu geeyo oo ay ku koraan oo maka joogaan oo waxa weeye uu halkaa ku tarmo waa qadar min allahi weyn, ilaahay baa qadaray wey. waxa uu sameeyey marka markay haajara ay dhashay wiilkii baynu niri oo waxa weye odagii jeclaaday ishtadda khiiratu saara aada bay u carootay oo waxa weye aada baa masayrkeeda u batay. wa dalabat min alkhaliili an yugayiba wajhaha, waxa ay ka codsatay nabiyullahi ibraahim ayay waxay ka codsatay inuu waxa weeye ka kaxeeyo oo aynan arag qoftaan iga qari bay leedahay qoftaan waxa weeye ma arki karo oo waxa weeye meesha waxaa keenaysa masayrkii oo waa arti labada dumarka laysla qabo midna midda kale ma jecla inay aragto waxaana keenaya waxa waa masayrka iyo dhibaatada ku jirta weeye haddayna ilaahay ka cabsanaynin markaa dhibaatay samaynaya. laakiin waxa weeye saara qof wanaagsan bay ahayd ilaahayna ka cabsanaysay laakiin masayrkii baa ka tanbadiyey oo meeshii masayr baa yimid wey. marka ayuu waxa uu sameeyey waa soo kaxeeyey, marka wuxuu soo kaxeeyey haajara iyo wiilkeedii ismaaciil oo ay nuujinayso oo markaa dhashay oo ilmo yara oo aan weli sanadkii gaarin oo naaska jaqaya ayuu soo kaxay ayuu soo kaxeeyey ilaa iyo uu ka yimid maka. marka makana markaa waxay ahayd meel cidla ah oo waadi cidla bay ahayd oo isagoo oran doona rabbanaa inii askantu min dhuriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxaram, ilaahw ilmahayga iyo aalkayga waxaan dejiyey waadigaa cidladaa oo waxa weeye beytkaaga agtiisa ayaan dejiyey wey, gayri dii zarcin, wax beera ma lahayn, mira ma lahayn, cidima deganayn, wax uu lahaa ma jirto, waadi cidla ah oo waxa weeye abaara oo aan wax jooga jirin oo waxa weeye saxaara ah ayuu ahaa wey. waxaa inoo caddaynaya marka arrintaas oo inoo kala dhigdhigaya aada iyo aada inoogu tafsiliyey xadiidkii cabdullahi ibni cabaas radi allahu canhuma
oo waxa weeye uu ka wariyey maaragtay imaam albukhaari isagoo xadiid aada u dheera. Marka waxaan isku dayaynaa xadiidka hadba mawdica shaahidka inaan kasoo qaadano, waa xadiid aada u dheer wey. wuxuu leeyahay cabdullahi ibn cabaas radi allahu canhuma awala ma itakhada annisaau lmindaqa min qibali ummi ismaaciil, waxa weeye mindaqa waxaa la yihahdaa dumarku waxa ay dhexda ku xirtaan, waxa weye dumarku berigii hore dher waaweyn bay qaadan jireen oo waxa weeye mara weyn oo aan tolayn oo waxa weye laisku duuduubayo ayay qaadan jireen. marka dhuub dheer bay inta u jeexaan oo qeyb ay u jeexaan ayay dhexda ku xiri jireen si maradii ayna dhulka ugu daadan ee kor loogu qaado oo waxa weye markaas ayna ka fakan oo ka kala daadan ayaa dhexda lagu xiri jiray. marka waxay samaysay umu ismaaciil oo haajara ayaa ugu horreysay baa la yidhi wax maradaa samaysatay, mara dheer bay inta jeexday oo dhexda ku xirtay baa la yidhi oo gadaal u laalaadisay. marka gadaal baa loo laalaadiyaa, dhexdaa lagu xiraa, dhabarkaa laga ridaa. marka gadaal bay inta u laalaadisay maradii bay dhulka geysay baa la yidhi darafkii si ay raadkeeda u baabi'iso oo ayna saara u arkin. waxa weye marka saaray ka dhuumanaysaa, naf aada iyo aada bay u cadaadisay, dhibaatay ku samaysay, kaasay ka dhuumanaysaa, wiilkeedii ninkaana waa wadataa, mar walba waa ka dhuumanaysaa. leanna waxa weye qoftaana waa masayrtay, qofku hadduu masayrana hadee waxa weye maskaxdiisu caadi maa. wuxuu yidhi itakhadat min daqan litucfiya atharaha cala saad, si ay uga qaristo raadkeeda ayay maaragtay arrintaa u samaysay oo waxa weye ay saaray, waxay ka qarinaysay maaragtay saara. uma jaa biha ibraahima wa ibnaha ismaaciil wahiya turdicuhu xata wadacahuma cinda albeyti, nabiyullahi ibraahim baa soo kaxeeyey buu yidhi haajara iyo wiilkeedii ilaa uu keenay beytka, waa maka weye oo markaa waxa weye beytka ilaahay baa ku yiilay, laakiin waxa weye wax meeshaa yiilay ma jirin oo meesha cidlay ahayd. hadhow marka aynu gaarno qodobka goormaa la dhisay iyo gadaal bay nooga imaanaysaa iyo yaa dhisay iyo goormaa la calaamadiyey, laakiin meeshaani beyt bay ahayd oo ilaahay baa beyt u calaamadiyey kana dhigay yooma khalaqa asamaawaati waalardi, xadiis baa ku sugnaaday ilaahay inuu xaram ka dhigay yowma khalaqa asamaawaati waalard, dadka oo aan la abuurin ayaa meeshaan loo calaamadeeyey inay noqon doonto kacbada ilaahay oo waxa weye lagu caabudo. wuxuu yidhi cinda dawxatin ee ashajarat alkabiira, geed meeshaa ku yiilay marka meesha hadda zamzam ku yaallo oo ceelka zamzamku meesha uu yahay oo masjidka agtiisa ah ayuu waxa weeye geed ku yiilay, geedkiibuu dhigay hoostiisii. markaasuu wuxuu u dhigay wuxuu yidhi laysa bimaka yowmaidin axadun walaysa biha ma, wax dada uu deganaa maka maalintaa ma jirin, biyana ma lahayn oo masooray ahayd cidlaa, biyo ma lahayn, dad ma deganayn, eber bay ahayd wey. halkaasuu dhigay marka, markaasuu wuxuu ag dhigay oo siiyey maaragtay timir, maaragt dambiil weyn oo timir ku jirto iyo waxa weye sibraar biyo ku jiraan ayuu timirtaa iyo biyaha saad ka dhigta weydakaa halkaa jooga. markaasuu ka dhaqaaq uma qafa ibraahimu mundaliqan, waxa uu aaday markaa xaggaa iyo shaam meeshiisiibuu ku noqday. markaasay soo raacday ismaaciil ayaa soo raacday, waxay tiri yaa ibraahimu ayna tadhabu, xaggaad nooga tegeysa, meeshaan cidlada ah, waadi cidla, wax jooga jirin, wax dhaqaaqa joogin, yaad nooga tegeysa anaga. macnaha waa aada iyo aada bay cajiib u tahay, nin inta reerkiisii soo kaxeeyey, ilmo yara nuujinayso, aan xoolo uga tegin, wax kale uga tegin, baadiye cidla inta dhigay meel cidla ah, yidhi halkaas aad ka tegey macasalaam, waa meel hadda xataa cidi joogin, haddii dadii deganaan lahaay oo ummad ay deganaan lahayd wax dhan bay ahaan lahay. maantana waxa weeye heerka aynu marayno bal sabirkooda iyo wanaaggooda iyo dadkaasay ilaahay ugu sabrayeen amarka ilaahayna u qaadanayeen bal fiiri. maantana waxa weeye dumarka jooga iyo ragga joogaba haddii nicmo kasta la siiyo, xoolo kasta la siiyo, ka badan bay sii raadinay. wax walba haddii maanta loo sameeyo oo waxa weeye nicmo kasta aada samaysid
wax alla waxaa awoodi kartid waxay sii dalbayaan maaragtay oo raadinayaan wax ka sii badan, leanno bilo aadmigii nebigu wuxuu yidhi waxaa waxa weeye deeqi kara ciid unbaa deeqda, wax deeqaya ma jiraan. Wanaag markuu qofku maanta helo ka badan buu sii raba, rag iyo dumarba waa saas. Bal u fiirso marka nabiyullahi ibraahimna calayhi salaam, halkaa cilada ayaa la amray oo la yidhi halkaa dhig reerkaaga iyo ilmahaaga kana dhaqa. Kabacdi markaa ayuu waxa weeye isagiina saas sameeyey oo meeshii ilaahay uu amray intuu geeyey oo dhigay ayuu meeshii uga dhaqa. Markaasay saar ee hadashay Haajara oo waxay tiri yaad nooga tegaysaa oo meeshaan cidlada ah oo waxa wax dhaqaaqa aan joogin, yaa islaama oo aad nooga tegaysaa oo noogu talagashay wey. Markaasuu waxay tiri marka bi hada alwaadi aladii laysa fiihi insun walaa shay, wax dada ma joogaan oo wax dhaqaaqa male, yaad nooga tegaysaa marka. Markaasay ka dhaqaa buu ka dhaqaa, lama hadlin, dhowr jeer bay kusoo celicelisay. Markii dambay garatay inay waxaana tahay waxyi min Allah, ee uunan nabiyullahi Ibraahim waxaan uuna isagu agtiisa una ka samaynayne inay tahay arrintaani arrin ilaahay u waxyooday. Markaasay waxay ku tiri allahu amaraka bihada, ma ilaahay baa saa ku amray? Qaala nacam buy, ilaahay baa amray buy. Qaalad markaasay waxay tiri bal iimaankeeda u fiirso iyo caqiidadeeda iyo waxa weeye sida iimaankeedu u weyn yahay. Idan laa yudayicunaa bi, haddaba haddii ilaahay ku amray bay tiri nama dayacayo, ilaahay isagaana ilaalinaya. Ilaahay isaga hadduu halkaanba noo idmay oo waxa weeye amar ilaahay ay tahay arrintaani waxyi min allahi ay tahay, weligay khasaare ma gaarayno. Isaga ayaar marka tala saarsaday wey, ey xasbi allahu nicma alwakiil wey, halkaa ayuu marka ay ka noqotay oo waxa weeye ay dib u noqotay markaa. Oy tiri mar haddii ilaahay ku amray ilaahay nama dayacayo, ilaahay baana tala saaranay marka maca salaama wey. Ibraahim waa baxay marka iyadina waa isku soo noqotay. Wuxuu leeyahay marka ibn Cabaas radi allahu canhuma markuu waxa weeye cinda taniyati uu gaaray oo waxa weeye meesha laga soo galo weeye waa buur yara meeshii nebigu ka soo galay, meeshaasoo kale markuu gaaray oo uu ka qarsoomay iyadii ayuu waxa weeye wuxuu soo qaabilay, ayuu soo jeensaday oo beytka soo qaabilay iyadoo aan arkaynin. Istaqbala biwajhihi albayt, meeshii beytku ahaa ayuu soo qaabilay. Thumma dacaa, ilaahay buu beriyey. Wa rafaca yadayhi, ilaahay intuu gacmaha kor uqaaday ayuu ilaahay beriyey oo waxa uu yidhi rabbanaa innii askantu min dhuriyati biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, ilaahay oo waxaan dejiyey duriyadaydii reerkaygii waxaa dejiyey iyo ilmahaygii waadigaa cillada ah aan wax miraa lahayn wax beera a lahayn beytkaaga agtiisa, sababtaa u dejisay maxay tahay Ibraahimo? Waxa uu leeyahay rabbanaa waxaan u dejiyey liyuqiimu salaa, salaadda inay ku oogaan oo beytkaa ilaahay ay ku tukadaan oo waxa weeye ay kugu caabudaan. Fajcal as'ilata min annaasi tahwi ilayh, ilaahw dad la dega oo ay weheshadaan quluubtooda usoo leexi oo ilaahw kusoo dadka kusoo kaxee oo jecelaysii weye meeshaan si ay waxa weeye magaalo u noqoto. Warzuqhum min athamaraat, ilaahw mirahana ku irsaaq oo miro u keen meeshaa cillada ah, ilaahw waxa weeye waxay cuni lahaayeenna ku irsaaq wey. Lacallahum yashkuruun, waxay mudan yihiin markaa inay kugu shukriyaan oo kugu shukri naqaane ilaahw rabbiow adiga ayaa maaragtay kuu tala saarsade ilaahw saa u xifdi wey. Ilaahay buu markau nabiyullahi Ismaaciil nabiyullahi Ibraahim baryey inuu duriyad